مقنود كن إلهي محو نغو مرا إلهي نغو نبي مقنود كن إلهي إلهي قوم وي بقر كشانت سوماليات بانا بقر كشانت سوماليات بانا سومالي صوتا كارا وي ستي سيد غفوارا دمير يو دمير غرا يا بقر كومود سوماليات بانا نيكي لها سومالي صوتا كارا وي ستي السلام عليكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومن نيرو آد بانكو سلامي سلطان سودو آد بانكو سلامي سودو اللي باح على سودو هذا على سودو هذا دمانتين سودو هذا آد بان دي سلامي يا عليكم السلام ورحمة الله وبركاته ولا لو نصرى آد بانكو سلامي يا إسماعيل آد بانكو سلامي يا ورمانتي آد بانكو سلامي يا ريس وميلين ويلغي سيوة تشوكسين آد بانكو سلامي يا wixii baan u soo noqday khaniiskii baan u soo noqday khaniiskii odaygii wallahi khaniiska marmulla odaygii marmulla ee odhan jiray shanta soomaaliyeed baan wadaad u ahay shanta soomaaliyeed baan wacdiyay khaniiska ee kitaabada waa weystay aad baan ku salaamayaa boqorka aan faraxo aad baan ku salaamayaa maxamed aymin cali saaxiib aad baan ku salaamayaa suudhu leila aad baan ku salaamayaa dhammaantiin aad baan salaamayaa alla soo dhowaada soo dhowaada soo dhowaada makhruudkan baynu ka hadlaynaa makhruudkan tolkii tow kaariyoon baynu lahayn kaariyoon ay ku qaataan war muniirow dadkii cabaadayaad saaxiibada ahaydeen cabaadayay dab casar free dab casar la sii daayo dab casar war nagaa sii deynay maxamed cali aad baan saaxiib ku salaamayaa futa casar war nagaa sii deynay jabuuti baa loo diray jabuutina waxay tiri habeen seexan maayo habeen seexan maayo bay tiri jabuuti ninka la yidhaaho futa casar hodan cabdiye aad baan ku salaamayaa aleykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu muna mandelson aad baan walaalna ku salaamayaa la soo dhowaada wa maqnuud weyn weeye maqnuud weyn weeye daboolo casar ninkii la odhan jiray daboolo casar markuu ka tegay somaliland diyaarada saa markuu ugu raacay wuxuu ku hadlayay wadinka arkayay wuxuu ku hadlayay wadi arkayay oo oday waalan qof waalan weeyo ma garanayo war diyaaradan armayga soo celisa diyaaradan meeshay kaa keentay bilaay kugu soo celisa ya diyaarada markuu soo fuulay Soomaaliya la soo caay diyaarada lugta markuu saaray futaasar biisaga iyo kiis yaraay oo wato kamarada dadka ku qabtay Soomaaliland dalmaha Soomaaliland wuu ka tagayaa Soomaaliland waxa lagu soo celiyay imiga saaka telefoonkiigu horeeyay ay soo wax soo qabanayaa waanu yara soo qaban macnaheedu telefoonkiigu horeeyay ee saaka markan kacay isoo garaacay wuxuu ahaa dab casar iyo laba oromaa ay ku jiraan geysa jeel gaar geysa horta jeelkan jeel gaar geysa dab casar isaga raba futa casar jeelka hargeysa isagaa raba jeelka hargeysa dab casar ma rabe ee dab casar baa jeelka hargeysa raba sunniga anagu sii daynay sunniga laa sii daaya daboolo casar da sii daayay meelaha la qaylinayay ya oday baa bari islaam buu qabay islaam buu qabay islaanta waxay u dhashay 13 caruur u dhashay maasha allah 13 caruur islaanta u dhashay islaantii si uu qabay maalintii dambe tolkii baa u yimi waxay ku dhaheen wareed xaaj cabdullaahi magaas suurihe magaasiireen waxaan rabnaa inaad gabadhayda noo sii deysid islaantan waa lagaa furayaa siide war ma tan buu yuri ma tan baad imigay ka rabtaan aniga aan furo tan 19 caruur aan ka dhalay xaggan aan u jeediyay xaggan aan u jeediyay aan waxba kaga tegin mad rabtaan soo ma aha ta kaaysi guru dootaas kaaysto kariyo ku qaata dab casar imigay islaantii buu la midii islaantii 19 caruur dhashay ninkeedii dilay kixiyo dab casar dalimidi waanu sii deynay naga tag baan runtii dab casar oo futa casar oo saliidada qaado waxa uu dhongro daasadaha agro wadanka nooga bax hey dadkii galgaylinayay ee lahaa Soomaaliland waa cunsur oo Soomaaliland waa dad xun dab casar waanu soo dhaweynay timahan ka xiirnay waanu maydhnay laba sharabaad oo brooya loo dhiibay waxaa lagu dhaba casar oo mijaajidkan aad galaysid dadkan aad ugu tagaysid mijaajidka sharabaadadoodu waa nadiife sharabaadadan buuqaya qaraasan iska bixiyo labada sharabaad xidhay nadiiftaa mijaajid baa la geeyey waa la tujiyey qof caadiya laga dhigay sii daaya tiri waanu sii daynay jabuuti ban ayaanu geynay war aad baan abti ku salaamayaa riyo may ku aragtayo abti aad baan ku salaamayaa abti wixii baan la yaabanay qadaad weynti baan la yaabanay mugti waalayo meelaha futa casar friidaa guraya salaay tola si fiican baa loo baaray dab casar futa casar salaay tola si fiican baa loo baaray
سيفي عن بعد دول الذين كلي لوج عن مريي أي باب باري نجاب بابا كنت أترك نجاب هاي تبوتي بوتي تبوتي مركو تجي تبوتي دار صوماليات صوما إلا ما إلا وكيل عشان تصوماليات من مضحو هاي عشان تصوماليات مدحوينه هذا رهاي يا ونوع سوا كي جري سومالي وين فتوين سومالي وين بان ربا سومالي وين أي تبوتي دار صوماليات مهن ما يوانديس بام سوى توبيان تبوتي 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 صدر صوماليات ما هو جديد هبل إنه صحيح هو جديد ومخنود بيلا نكمل ومخنود نلامس يعني إلى أنك أنا نقرأ هذا في تعسر إمك على كل حال في تعسر وأنا دينه هينا قد أدويني في تعسر إمك وأنا دينه هينا كاريون كاريون صدرته كاريون ما يدل هين كاريون أنا دين سو صارنو في تعسر كاريون أنا دين سو صارنو ده صدرته هذا الكبدان ديسك دايو نع ديو حاسك دايو يفريد العسر يو عسر ده مات كاريون ملي دين كاريون كاريون ده عسر ده دين سو صارنو يا آد باكو السلام يا أبت محمد آد باكو السلام يا عبد السمد آد باكو السلام يا دمانتنا آد باكو السلام يا دبعا سر الكاين نكرد نجد فيلين كيسي وده يمبر نجيست رير كاد دارود ليلا وعي بي سومالي لما يعني سومالي دي وعي بي نين كمبر نجيست نين كانان دين هيا برتن ايمي كدين داوسين دونا ومخنود وقاي نوع دبادة دلقو عنوي دبادة دلقو دبيو كين ناساه وويناء اليركي كنا ساوى وينا الله هاي ساق واي عني ساق واي فرحمي ميراها كلا هاي عندك وينا أديرك وي نك نوعي بي عوانك وحلا بصور دقي واكن وعقلي أستراليا أستراليان فارس تجي إيمان نور ورسمة وحلا كلي ونك يقول ريء إيجي نقطة إم بتشاتش تشي وي ونن دارضة أوكا ويد أستراليا يوتيوب قد قشرة أوكا جيدينا تضحك أنك قصدها يو خليسينتينا يجيدينا تضحك أنك قصدها وماذا صوماليات أوكا أوكي نور ورسمي is a prominent and well-respected imam which is the leader of a mosque in Australia's Islamic community similar to a priest or a rabbi Nur was married and has a young daughter and for decades he's lived for his religion holding onto a secret there's just trauma after trauma after trauma The only option that I had was suicide. And I did attempt suicide, and thankfully it didn't work. I came back from that stronger, much stronger. Strong enough to reveal his secret publicly for the first time. For me, this would be the first. Anur her bosas ewi, or her bosas. Iman dumbuha, Iman buha, Iman, michaji tu chiwi. Anur her bosasa. Michaji tki tuka arrai, si chayed din tuka arrai wadwalik. انتو مجاج دي خاري ايو دبادا نكتا يقولون لا دبادا كنو بدي مركا دبادا چند هادا لغو قلو ان دبادا لذي قدو بيو رير ما چلو رير ما چلو هادا تالين دبادا لنقدو بيو وطبع عصر اندقو سو ديسينا مخنو ده يكن ناسا وهو إلا ما هو مريون اي وراي سطو ايلاها إساق باي فرحمي وعنو عصر والله بالله تالله وحوهي وإمامك قوري سبحان الله بلدقي سواكنا ورمحاك هو كل فيه بالله كله يوحن واتمرن كلنا شر شر شرايط بالله كله يدو وكا أنا مسلم بكله يعني كي بريك نورت الدين تن دين تنا هاي استنا ونوع ما وكله يعني كي أنا مسلم لابد إسرائيل يا بريك كان كلا الناس هو أول ما يلدو دو رئيس طول الناس هو أول لنا وحلا كله ورهاده ما مسلم باتي مسلم بار هاي الحمد لله مالنت مال القيامة إن شاء الله إلهي بنوك الحق هاي الدورة منا قصار كينا وينك مالنت مال القيامة قصار كي مينا به الباب جونية تجليسن هذه جروب كاجو الباب جونية تجليسن جروب كينو لا إذا ما حسابنا يا بلا حسابات يبي دم بلا حسابات إن تدخل حسابنا يا سار كيا تدخل حسابنا يا يا سار كيا لكن تدخل حسابنا إن دي إن سمار كيا أبا يا مسلم بنا يقول نور تمس دين تنا الله يستنار تون نعمة دين تنا الله يستنار دين تي إسلام كيس وبنات في عينات إنه نقول لا ينون هيسن نيم هم بسوا دين كلا بلو حنا يقول مسلم بنا يقول لي واقع I help young gay Muslims reconcile their sexuality with their spirituality by facilitating Marhaba, which is a support group, which is a safe platform.
اسمه قبطان وضع عشونا يا ما واسقبنا يا ورنا يا وحن والله لقى الشهود والله لقى الشهود وي أنا وعدين بنا هنا بروف بنا هنا عدينا وهنا عدينا من دور كين دي الدرية ده الدين ويدين درية ده الدين ويدين ودرية ده فرا كرد به ويدين درية عدينا من دم بهيسا وقرام بهيسا وقرام بهيسا ينو كوي نجاي جا الناس هو مو إلا تلك الصور فريسين يصير عن حشونين بالأخلاق لا إمرك لو كل أم حاتنا كورنا يا مسلم بار أنت الناس هو وين سما يستكلا مسلم بار هاي دبده ولا يدبيه دبده لا يدبيه يا مسلم بار هاي شنو ده نوع فجأة هراينا يا مش معقول ده مش معقول أنا ما قرنا يا قدادو وين دين تنا يستين دين تنا قدادو وين هاي يستين ما قرنا يا نك هني كي عاية أيكو عاية نك جاي جام حار عاية ده ودلا مدبات إنه كهذا صبر يا نك جاي جان عاية يو نك جاي جان ما جاي أنا عاية ومضي سومالية شرف تيدي يا مجي عيدك عياري ولما بدي مشاج بنت تشين يا وإمام بارا أنا نك هاي استوى هاي لكن كهذا ودو ده يتأذن ولا كدبيه هذا أذكرني كهذا ده إيش أنا ولا كدبيه ده بعض أنا كقاعد هدوين كفراب ضل لأن دوين فراب ضل قاعد ثانة يا إن أيان حرسوان تقي يلا أيان حرسوان تقي يلا نسوا أيان حرسوان قبر قالا قالا ينقطي بس كده أي كون الناس هو وين الجيدة المخنودين تا الخنيسين تا دت رن أصرف ل لدت باي فروحمية ومجال أن تجي أول جو فروحمية أنت صورة عايزين أدلاي كومنتي يا شير أدلاي دين جيسي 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 أدلاي دين فما ده كقطة دارض وما ده كقطة ودارض وما ده جيجا يدين فما ده كلاح فريستا فما ده الصوماليات وما ده الصوماليات كلاح فريستا مخنود نمدا يفتح اللي مدك إن كلاح فريستا أفر جيبا هو عانسن ما ده الصوماليات أفر جيبا هو عانسن أفر ده جيجا هو عانسن بوا دارض أفر جيبا هو عانسن وما ده الصومالية جيجا الصومالية دي اللي دقو أفر ده جيبا هو دارض بل جيجا كان أنا يعني ساق بري كان نين جيجا ساق الله وصبر أنا جيجا كان هل كأورتي ده بلسويس تاج متشرو هل كان دقو قارو ويدين هل كان دقو قارو ويدين وانتا مركز ده بعد جي ساق ويدين بترى ده ساق وجي ما أنا كنا وصا جي ده يد وصا برا ده مركز واحد كلام ويدين واحد كلام مركز ويدين نين ساق وجي يلا حلا يا مركز ويدين بعضوا عترى هذا النساء بيجوا جاي مهلا لكن جاي ذي وصار وكان النساء وهو يبند قصو ذي سنوات هذا الرجال سلك وصار نعلى ذي نقول عرض نعلى ذي نقول عرض أنا كقوم لوطك ما عنا دبع عسرنا وحنا لو دبع عسرنا وحنا لو رجيا هو مخنود وعي مخنود وعي دبع عسر وحنا لو رجيا وفطلا الرئيس يا فطلا الرئيس وحنا فطلا وكنا محوها توه كان نكو أنا يبين بديك موريسان إيوانا ده أدون كذا مسوق هذا نية إيوانا ده أدون كذا مسوق هذا نية إيوانا سوق هذا نقول لا يمشي هتلاقي كوكيا لا هتلاقي كا فارستي جاي برا لكله مسلم إيمان إيمان بوها نين إيمان أم بشارة كتوشيا أو ده كده بتو كذا ده كده كده بتو كنيه والله يابان يارو قاربلا ودي كده بتو كنيه ولا ركوا ورا مسلاوي هنا ده خسارة ناصر آد با صاحب ناصر بو سلامي ناصر عيش صاحب آد با بو سلامي قاربا يا ابو ورني كنت مثلا دوت ما كنت بتكنين و امام بو نو او نو تشيني يا تو سنه دوت ما كنت بتكنين كلي تو سنه دوت ما كنت بتكنين و نو تشيني نينك ايمان نينك ايمان جايت دا كنت بتك و حسن نغايستا و بل ميتشاجديه ده وري اره ميتشاجد كمركت جليسين ور عبد الله واضح قصة منا متشالش تكمل قد كلا يسين إسخال عليه هيرك الدارو اللي راقد بات كلنا واكن وشيلنا يا وجيال يسي وديله شو الله وكان وإيمان وين قالا ده والله يابته ده كي قالا ده عدان كا إستراليا كا والله يابي وحلو صاراي مر كلاك برنامج كلاك قاضي وحلو كده العودي هيستميت كا ما تعسيد أما في المانت غيره ده هندية مر كا أكتر كويه ده دمطه نين كانوا نين سماره ده كده دنتي وعي نين سماره ده كده دنتي حتى هيس غيره بيعتاو صاره كاسه وده ده يعني يقولون يبغى قونيان كده وكاده ده بدل الاقعنا
aqoonyahankooda ninka weyn intii soo weysweysta majaajidka soo galaya tukanaya dabada laga dubaynayo kuleeyay waxaan ahay nin muslimaan war diinta ciyaarta laga daayay waryaaleen daaroodo diinta ciyaarta ka daayay oo kiina khaldan ee geyga ee la cuno qabsada waa bartan candhada weyn la dadkaad ku soo deyseen umada ilaahayad ku soo deyseen 19 madaraqda dalal dhacay qabsada iyadana daba asar noo soo daaya daba asar noo ka idii soo daynay kaariyo soo qaata imigan aan igu ridno right now daba asar ya habartii baa arkay waxa ay tolaale reer Soomaaliland waxa hal qaata reer Soomaaliland waxa hal baan isi anigu waxaan gursan karaa madaxweynaha Soomaaliland baan gursan karaa oo anigu muwaadinad baan noqon karaa Soomaaliland boom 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 subaan yaa adim mahnuudka yageyga habraha walwaalen geebigoodba waxa weeye Soomaaliland inaga yagu saabaxnaa Soomaaliland inaga yagu saabaxnaa kooda khaniiska tooda andada weyn le kooda waalan ka wax rusheynaya isaguna waalan mid wax rusheynaya horta meelaha ma waragtay isaguna mid ilaahay sheekhleebaata weeye sheekhleebaata la ilaahay dadka rusheeya soonon waalan badi marfuuq aqalana mid warag oo dadka rusheeya idinkuna ma arag dadka rusheeya meelaha isaguna buufin yar iyo meelaha wax sita warkaaga samurada ku caaytamayo nin rag iska dhigo dad nin daarooteen ma daarood baan haystaa gacanta soo taago aan ku soo qabto ilo dood sidii in laba nin aan doodno aan debate aan arsnaafsan oo debate laakiin hooyada was wax saa si weyn ma in halka samurada ku soo qortid hooyada was ay wax saa si weyn ma halka samurada ku soo qor hooyada was ay anuu hooyada ma ahay saaxiib anuu hooyada ma ahay ninka hooyada caayo waxa weeye waa geydaan sheegay weey ninka duu hooyo caayo waa magnuud nin hooyo caayo waa magnuud ninka hooyada caayo laba nin baa iska dhalay futada laga dhalay futada ninka hooyo caayo hooyo waxay leedahay sharaf bay leedahay karaamay hooyo leedahay hooyo ay ku soo korisay intaas ay ku soo leekaysay ee dad waxay iska cilleysay adiga ka Soomaali badanta gacanta soo taaga hore soo qabadhay oo soo qabanaya saynu doodno aan wax dhaafsanno laakiin halkaas sida abla ay rooyada was de ende lama saqro abtigi baa dhalay waa geey weey oromo marka baldaarooda gacanta soo taagta waxaan oo khaniisiya ay kala naasaa waaweyn la xaqaad ka keenteen waxaan oo khaniisa ee ummada Soomaaliyeed ay haysiin ay kala naasaa waaweyn li xaqaad ka keenteen iyo bal wadani ka dhabta bal suuq bal kale soo qabsanayna kana wareysanayna maanta waxaan soo wada qabanayaa gabiyiniga dhammaantii waxaan soo qabanayaa maanta dhammaantii qadaadi weli isoo gabu soo qoraya oo cararaya wareedha duriyaday maxaa xaaladda marka maxaa xaalad waxaan maxayna ku yeelnaa dabool casar maxayna ku yeelnaa nin dabool casar nin dabool casar shabaga lagu rido ciyaal waxa ku ciyaaraan shabag inta lagu rido khayriyada geesaha la geeyay iyo loo ku ciyaaraan ashaq suqeyaan alla wuu nool yahay alla waa bil aadan alla wuu neefsaaya iyo loo ku ciyaaraan wallah iyalka reer geeso ku ciyaaraan dadab casar shabaga lagu rido meel loo dhigo iyo loo ku ciyaaraan wani soo qabanaya dhammaantii waan soo qabanaya waxaan ku hadli doonaa sidii ummada Soomaaliyeed looga saari lahaa dadka khaniisiinta iyo waxaanu fara badan inaasaha waaweyn le wada khaniiska Ilyas agas buru aad baan ku salaamayna arqaali salaam aleikum raxmatullahi wa barakatuh inaar iyo waran fiicad waadna arqaali aad baan u nagsinay aad baan ku salaamayna mashallah dalka waxa ka hadlay qadad weyn tiba samurada wax ka soo buuxinay ay umbay aqaan wax kale ma aqaanan iyagu yee qadad weyn tu wadad nooc kala kala diin bin qadad weyn tanu hadaa qof geeyaad qabsatiyo qof geeyaad ayd wad difaaciye warni umidda kale waxaan ka yaabay dadkan hadii macnihii wax la soo arga samuradaas unbay ka soo caytamayaan camal kaleba ma hayaan dadkani de ummadoodi aqaanaan marka maxaad leedahay odaygii maqnuudka adab casar oo ka inuu soo noqday maxaad leedahay maxay la ka yeero warni oo hortuniyo odaygaas dawaynagii aanba bixinay macnihii wadanka weynu ka saarnay mustaafirniba saa
جبوتي بو تجي جبوتي بعدنا اللي جس في عيدي اي مركان يو أذا يا هلا حدان أودن لا يو تشيل كعادي هلا أودي قني يو يان لو سو دين بقى يا نك ما العلاج كان سنك كله علاج والله حلو راجل بيقول علاج قبطه بالعلاج جاي وقف كان قران صار انا هو كو قيلي نيكر وحن أودن لها علاج هلا جي نيكر هو مركا بلنيو إذا بحصوية شو إذا سما إذا بحصوية شو نقول لا إسلانتي ما إسلانتن نيو ضد كده على جغب إسلانتن على كن كسو عيتم يسوي ما مليون للي ماما مليون اسكا ماما مليون اسكا عيتن تو وحوي ويا صوماليات وهبر صوماليات وعالم برضو وي اسكا عايل عيتن ماينو احنا ضعفا ورن ماينو عايل لكن ماما عايل مليون واحد ماينو ربطها ما درك بي ربطها ما درك انت الرياضه واحد تري سجاري تمني بيسود جورسيدي نينكر يا تاوي حكا على واحد تري كاسات الرياض وهاد الرياض مرة ما درك الرياض هو تعس سيده واي اسلام ترت عايب الاسلام تيد واقف دمر رد دمر ده ارتو ما عاي كرينا ينقو واقف دمر واحد وقفت مرة وكاش كهلا دمد كلام حاد كعايبة دريدة ده قاوسي بي قف دريدة قاوسي حاد كعاي والله هو بين ماها بين ماها بين ماها كوري كوري عاي سوا مر بدي علو تشيلي هاي اني وعم كورن لا ارين تشنن اوغا تشنن اوغا كا هذا اني وذي قال سو ما انت تشوغا نيكا تشنن اوغا ارين تي سا كا هذا لو نيكا لسود دايو ها ارين كتشنن اوغا والله ارين ما نصو قلي ويا دل يرتنا كبر ارو تشيني يو ان تشنن اوغا لسيد دايو سيد دك دك لغو سيد دايو دمان تنا يمتاغيرنو ان غريب استاغنو ومواد واني كاسين على غالي مجاهد بوها مجاهد بوها يو دي دبع سمو تشوغين هرقيسا دويمكا حريدي سايستو صح مركاني كاس نيو وحن كعب سنية دولة جمهورية بركيسان سومال لان إني كان لسود دايو دولة عصوبة أنا وحن كعب سنية يعني إني كان يسود دايان ما قدام الله هيدا نيابتي جمهورية سومال لان صح أنا قلنا سيدو كلام صاحب باقاس أدرتي باق لمن أنا قلنا صاحب درينا إن شاء الله كنا نقول سود دينية نصوب هاي إن شاء الله أنت اسمه غير يقول لنا والسلام يا ولد اليوم أنت يداون السود دمنتي من والسلام يا أنا قلنا سيدو كلام والسلام يا سود غير ايوه شنو لوغي فري شنو لوغي فري شنو لوغي لا سو دايو ان كالاي واحد ويدي نو دريا داي غير سومالي لا نو ورتا قدادو انت حق انترنت كودي كف في عنت واي قدادو انت امي كاد قف والو قدادو لا دل خيره فري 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 يوكو ميلا عري داركيسا هبرودي او غاغاون رغودي غاغاون كنيسيدودي وحبا تورتيو كستا داركيسا innaga maxaa diiday inaynu ninkeena geesiga la xiro inaana la soo dayo Cabdulqaadir Jilan oo yaa la soo dayo geesi buu ahaa qadaad wanta midba meel ka tuuray dhagaa garaac jiru ah wallahi suldaan buu ahaa suldaan buu ahaa la soo dayo wana soo gabanaya dhamaantii waan soo gabanaya waxaan ku hadli doonaa geeyigan ilaahay inuu maray la ilaaho ftaasar ftaasar maxaan ku yeelaa duriyada maad ما برينا با ما برينا با كيف يجي سبني يفتح عصر معيد بقى نوقف سنة سادن برينا يمك الله بس لقى دم خلاص شرنا تدب عصر وتعيد نوقف سنة سواي يا ورتب دب عصر أما دب ولا عصر دليل مك جورع نبى عيد نوقف سنة سواي سوق ما تقول سوق وانا يا ما تقدروا انت ما تقدر سين السلام عليكم أكو السلام كمرضة الشدة تدخل إن أنا المهم مجيء كتري نرت مركب القذوين تعشقي شد بعدها إن أنا كل حد نوع هذا بس عدي ويا هذا القذوين تيجي بس عدي وكمرضة الشد هاي ندون لبيت أنا ولا حمرة أوكي حقا لو قيل سوق قال سنين كم دودي بلا بال طيبة لو كم سوق قال عادي هذا البان كل حد ليه أنا هذا البان ليه ما أنا كبارك ما بلا بال طيبة عادي سكيت مركز دودي نه بس ما قلنا نخرج عند هذا هاي الدود شيء ناقي في فيسبوك أكيد حايت إيه رجع يستوس رجع يستوس دد باي نار كي يستوس تين حاس لا قرنا سادوكم أديك محينا كم مرة لا يسوق حمام كل شيء جاي يعني. مساء وعلى أي شيء أنا كمرضة شيء نتيجة كمرضة بختي شيء نسق ما له اللي كتير إيه كمرضة شيء أر كمرضة شيء هذا بقى يسادوك بير بان أنا ما بقى يا أرو كمرضة أضي أبها لك بقى عيتم إنسان أنا كست كل يوم ور هو يلا كام أنا وصل كورن كاي هو يلا أنا وصل أيه يقول خلني سيد كل شيء وصي فتلا نقول قبضة كمرضة فتلا أنا وجهي وجهي كمرضة تقول قبضة كل وجهي وقول قبضة يا كمرضة حقت فتلا أنا يقول قبضة يا نن رقم ما نن عادي ما وروح نقف عادي ما دوقف عادي هي هذا نن عادي يا كمرضة وجهي قال تض أنت قطس ها
هلا بقيسة عايز لا دي مانتا ده ساق عيدي ده ساق وميرا كايليو القوراعي ويلا انا انا اريد اقول سخريه السلام عليكم يا بابا عسلي ما انت هذاك مرض لك هارك ما انت كمرض هذا لك هارك ساق عيدي ساق ميرا ساق هارك يا دوق قوراعي اروح اقول كريسوني درايس كريسوني درايس كريسوني درا رجع ولا صور فري ستايل ورك مرض اساسا لو شتا دتك ولا صور فري ستايل اه هذا القوراعي ناس ادو دونا لو علي ويان ادو دونا واينا دي ناس راهي ناس وين بولاي كمرد وحنا كو ديديو ناس وين بولاي دي انا قف عادي ابو مد مبارك بو ان غادو ويني هي هي نوض صلا الياس ادو دونا ناس ادو دونا ناس ويلي ديكا ودا غاي يا وحنا نلقى قرني ابو ناسا ما واحد كان موس ادو ناسا اصل لسنا يم في انا كعبي يعني ورما كنت سوا كان نوصل نقدي مخنوت كي وصل نقدي ما حلا والله يبله وانا ورتي انه افكي سيسكا استهد نيكا ودقا يو انه افكي سيسكا استهد ودقا اركيا مركو زيارة ساو فولي بسوا عاي تمي واتالي سوء اليا درا لكن امي كانوا حكو حريه بالي حكو حريه بالي مداركا حريفكو والله بو كمحنا كمحنا مر... كمحنا دي مداركا لابو ارما بقول كل حريه انت تخيل سوية لابو ارما يلو علي يكلا دي تو بيو تشنگد ير... نكولي جرا ايربورد قف كسرف طلب ايربورد قد لغو حرائي بلا هذا كان عادي قادي السياسي قاعد ايربورد لغو حرائي وراي وحا وحا يلو قمري بان قرنوا ايين يوم حاكو دعاي سوء اليورتا شاكدا سنفهم وي اليا سوء اني يلو تبوتي مركو تقاي لينا كو تصحي في عام باي بانو كباي روح ناي وانو باي ناي تمان كو حير ناي هوتيل باي نو سيحي ناي ناكو در عادي ينا تبوتي مركو تقاي وحا لين تبوتي يو نكو سوء دقين باي ايربورد كبا تبوتي باي عايا مدد لهين هل هناك نقطة مالي قرية وعاية دي جبوتي مركا دي جبوتي اللي بيسو عليه هي قدادوين تلاقي سوميل لانو بطوارد جيوندي سوميل لانو بيكون دبالا قدادوين توحي نقطة نين باب بالي وحاركي وحاركي بكايلو وحاركي بكايلة هي وو ان دبالا مركو ان دبالا يبا وحالا قول ور مركب باها الكامرية مركب ابو ابو بكايلا سوكي ينو ابو بكايلا سوكي ور مركب با مرية مركب waxay jiraan reerkii hawiyo la odhan jiray soo kaxaysta faraxya kaba yar waa tii tiroor Soomaali la waa dal jiray qofkii xidhan haday isaga u taala ki dambayl cala soo waxa nacay jiray waxa tahay inuu horday saaqo dhan dinkan muu dilin xagaad dad aroodo la yindin kan naga day saaqo la dilin waan intii daarood ka intii liidatay weeyaan ma intii caadiga ahayd ma hayna intii liidatay baa waxa weeyaan kuwii naasaa samaystay iyo kuwii dawaqsanaa iyo waxas weeyaan soo raari imiga dadka dulsay mid geeyo mijaajid buu dhiganaya ba si jaayad dhiganaya waa imaam dhan imaam dhan oo mijaajid oo dibada laga garaaco subhanallah waxa la kuuri iimaan mursal waxa la mursal mursal oo goormaad ogaatay inaad reefisatay reefisli haye afuulo kulay markan dadbiya fartan jir haban ogaaday inaan reefisla hayo dadbiya fartan jir bay geeyo noqdaan waxa siniyar bad geel ku noqdaan sarago damaay baaki ka qaaday wax iimaanka allah ka qaaday biyan garanaya ma wuxuu ninku mid qofka markuu weynaado senior noqdo geen noqdo waan maray oo garanay baro dadka biya fartan jib geen noqdo dib jaaj tikee dami iyo lagu dibo tukan iyo kor subaanka yaadin markaa yiri yirkoodina way ku daydeen ilaahay bay tiisatay iyalkoodina way ku daydeen bal yar tii habeen dhow tolan in arigu waan yaabo habeen dhow tolan yaabay meesha waxa fadhiyo oo isaa ka caayay waxa weeye waa ma milyoon ya kan geega labadoodu waxay ku doodayaan isaaq baan farxumeeyay waa nin iyo naag balka war nin iyo naag ku doodaya isaaq baan farxumeeyay war diinti meel laga baa war diinti meel xagaa loo socdaa horta xagaa loo socdaa ma dad muslim ahay islaam tiin islaam ugu candada weynad asoo fadhiisiin facebook yakiin in naasa waa weynaa makhnuud ka labadoodu way ilaahay isaaq baan wasay waxay sooda wallahi xadda koorka wallahi billahi talaay dhibaa haysta ma anigu waxaan la yaabay ma taqaana way dili laayeen ba way dili laayeen aniga bila damir baan siri no dad warta hadii bila damir iyo duqofka geeyga aad aragto xabad baan ku dhufanaa baan noqday dhaqankeena dadka soo garanay damir baan iyo soo oo ina armanin weyn manin weyn aan nifwaa oo taqsoo ak fadhiisan laa oo shaa ku laab leh wala dubeeyo ma ma ay ku wa meel ay ku wasenna ma inaan aragno meel ay ugu sameeyeen waxa wallahi yaabsta
anugu waxaas habeen dhow taas soo galay dood kale wadaanbaa si waan soo yar dhageystay waa maliyuun iyo kiinaasaa waaweynaa iyaduna waxay ku doodaysaa ragga isaaq wuxuu yahay dumarka way laayaan isaguna wuxuu leeyahay ragga isaaq wuxuu yahay dumarka way laayaan waa nin islaam labada waxay ku doodayaan daaqa isaaq baan hoosay arkuwaas waa tabcaan kuwaas arwaa naago naagaa inagu naagaa lama sheekaysana ninkan maxaad duqan weyday ninkan odagaaye maraykanka kasoo hadlay ayaan gurigoodaba dhaafin ee soomaaliya un ka sheekeeyay reer hebel waa kuma kaasmagiisa ma aqaan kacawaran dee kacawarane nacaskaa mid cawaran maxay ku falaynaa kuwin dhaal ahaay caadigaaba inu khatiyan daga taagan libe mid andhe bicaaga maxay ku falaynaaba duq hebel bala duq belo wax noocaas war kaas waa oroma dee kaas soomaali ma ahaba yahay wuxuu ku leeyay weligii soomaaliya maalin dhow talo kuu dhibla abtirso hay wuxuu ku leeyay weligii soomaaliya maan arkin haddaa sidee buu uga hadli karaa weligiiba maan arkin soomaali maaha soomaali kaasu maaha wax xanuuftaday dee isku wada wataa xanuunka way wada qabaan xanuunka way wada qabaan waa la wada dubeeyaa waxaan ragba wada qabaniyo gebigoodaba waxaan ragba wada qabaan ninki yaraa ebika baqaya muxuu aha nigo ninki yaraa min ku agdegay ninki yaraa ayaad ku tiri leerka sidee baqay muxuu aha laga yaaba libaxa ku agdegan busleeyo goortu kaa kala goosay wallahi goortaan daga jibnaa wallah waa jaarka waa jaarka iska daa codkiisan duwaynaay codkiisa dee ama naasuu leeyay ama naasuu leeyay marta ka baqada waa nin naasare weeye ila waxaa naasee wada leeyihin may mid cod kaala bayn waxa weyaan haddii la yidhaahdo waxa weyaan mid cod kaalaba bid ku jira soma codkiisa maxaynu ka yeelnaa futa casar ama dabolo casar maxaynu ka yeelnaa anoo ninkaasu hayna dhaafo wallahi ilyaaso ninkaasu ilaahayana dhaafinio ninkaa waxa weeyaan meel un hayno dhaafo meel un odagaa dawakhay waniyo hay wuxuu hadday diyaaradu waayeen kaariyon bay lahayn kaariyon kaariyon aan u saarno balse oo riixi dhegan dab casar deedin ku riddo war waakan kaad sheegaysaa waakan soo maaha dhegayso waa kale war waa duqayse war waa abtisanaya abtirsaan ku oranaya magacaabaan ku oranaya wuxuu gelaya balaayo jingad balaayo gelawuxuu akhriyay weligii banaan maqle waxaanu maqlay maahe maqlay maa waxaasu midhabayna kusoo wadiinayaan oranaya waama soomaaliyeed arhayaya war waa kaas ilyaas waxa weyaan janis buida siinayaaye qadaadweyne iyo wax iska celiyo soo abtirsamardumay ka caytaman karaan sida hablaha dumarka waan ogolay dumarku ha nacaayaan dumarku waan ogolay dumarku ha nacaayaan hablo ha nacaayaan lakin ragalakin rudi ragga de ka yeeli mayno haha dumarku ha nacaayan waa kana dhegeyso waa kaasa dhegeyso bismillaahi raxmaan aniku ma akriya ilyaasow dhikaanu saaxiibkana soomaaliya waxbu ka sheekeeyaan soo qabatide cabdifataax ama jaamacow ilyaas waa madaxweynahayaga weyaan madaxweynahayaga qof soomaaliya caadiya yahay caadi dhibeed caadiya wadaan hooyacay halkaa loo soo fadhiisanayna soo qabanayna waana waraysan ilyaas waa madaxweynahayaga qadaadweynta u buufinayaa waxa weeyaan haddaad soo horfadhiisan karta soo horfadhiiso adigu nin reer somalilana baa taya maxaa soomaaliya kaa galay reer somalilanba hay soo qabaad karbaashtide cabdifataax oo firta soo ta reer somalilan anugu qofka reer somalilanta ee qadaadweynta u galay anigu waxba ma weydiiyo qof diinta islaamka da ka baxay mana haystaaba mar ma weydiiyaba anugu maxaan wax ka weydiiya waa qof gaalowey qof gaalowad laga hadda soo qabada wax weydii war waxa waxba nama weydiiyo kuwa caadiga kula murmaya de wax la weydiiya kuwa kula murmaya aad mowqifkooda aad ka bedeli kartid ba wax la weydiiya bal haye waa kuwaasi ha isu tagaano bal nin ilyaas soo hor fadhiista waa kuwaasi iska soo saaraan intay isku tagaan
geesiga shanta soomaaliyeed bool bag baa aan u saaranba bal ninkaa magaciisa yaag wuxuu sigtaa geesiga shanta soomaaliyeed maawis wallaahi googorad baan xidhayaa maanta hadduu qabto wakaasaa qabto googorad baan xidhayaa wallaahi caadanka keliya ma qaban karaan ma qaban karaan waxaan warna adal idinku dhacday wixii kamaradan gabanayna uu danaga horkaca ama sida dumarka daalkaas murda naga caaya ama sida dumarkaas murda naga caaya ama naga horkaca wallahi laydinka xishoon maayo laydinka xishoon maayo ilyaas naga xishood baad liidi warintan halkan hooyada ka caayaysi kamarada bal soo qabo kamarada kaale kala hadal laydinka xishoon maayo idinka ummadda soomaaliyeed ka xishoon waayey imisaan ku lahayn dee naga xishooda oo dad caadiya iska dhigo bini aadam noqda oo khaniisiinta naasa waaweyn la dee naga daaya yaa abraan candhada waaweyn laa nasoora fadhiisinaysiin ya intay nin midda kale way soo baadhin horta waxaan oo khaniisa xagee ka keenaan waxaan oo khaniisa xagee ka keenaan khaniisada turo may korsadaan asalaamu calaykum calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu walaal waan idin salaamay dhammaantiin anagana waan kaa qaata anu waxaan ahay gabadh isaaqa laakiin anuma jeclin dadka la aflagaadeeyo daaroodna waa dad inala dhashay waa dad walaalaheena waa dad aynu isdhalnay in cayda laga daayo iyagooda iyaga intooda xun bayna caayaysa soo ma ogi adiga waxaa ka buxo amaan lacaayan amaya lacaayan adiga wax kaa gelay ma jirta adiga imika now maxaan ku caawinaa amaanu cayno amaanu amaano wax annaga noo yeela wey adiga maxaan ku caawinaa now taan waxaan ku leeyahay dadka nabadgelaylow anigana way ila dhasheen ma fahantay in lacaayana ma ogoli haddaba annaga waanu caayana malana caayasa haya maya haddaad nala caayasa nala caaya adi kalena iska takarudo annaga haddaba halkaa iska fadhi annagu wixii nala caayadaan rabna hadda nala caayasa inta kalena lacaay adigana hadda halkaa iska fadhi dewa maxaa ku dhibayaba ama lift qaadaba ama gurigaaga hagaajiso ama iska tukabadi salaad ima salaad iska cidhaba lagalkaa soo fadhiista inan isaaqaan ahayo ma rabeen daarood lahaayo wa kuway codayan weeye koy codayaray ka adeegtaan wey mid baa luuqa ugu jira gadi weyn baan umalanaya mid qadaadi weyno gadi weyn baa luuqa ugu jira ayada annaganana caayaya ma cayan ku dhibeyn be ayada annaganana caayaya haryaabinana caayayo odayga awowgay ashi isxaaq oo sagaashan boqol sannadood ka hor dhintay lagala soo baxaya qabriga ee haryaabin la caayay ee khaniisiyiinta islaamaha candhada waaweyn leh yar iyo weyna isugu imanayaan ay caayayan waxaan adiga ku dhibeyn be waxaan adiga horta ku dhibeyn be anoo neebay naag yaroon ayaa suurootan ayaa neebay neebay gabadh yaroo suurooto halkaasoo fadhiista oo neeba suurada iska dhaaf suurada dee ku baraay baan umaanay ya war suldaanka axmed qaaraama soo qabanayaysu suldaanka soo qabanaya qofkii ku amaana waa la amaanaa ee qofkii ku amaana waa la amaanaa qofkii ku caaya waa la caayaa qofkii kudaaya waa la daayaa ilaahay baaba kuuhiba qofkii shantaadu kaa celin weydo asalaamu calaykum inaad armafiant aad iyo aad baa loo fiican yahay suldaane ka waran caafimaadkaaga wallahi aad baa loo wanaagsan yahay war maxaa tiri ninkii baa soo noqday mar dhaweed baan ku war helay ninkii baa soo noqday waalwaalatada xerada gal ma maqli jirtay oo waalwaalatada xerada galkana dee waa ninkan niyo wax lagu ilaawa meel ha lagu rido etoobiya waxa loo dhiibo ninkan yaan dibba loo arkin ayaan odhan lahaa anigu war ilan waa ku ilahaa ilan waa ku ilahaa waa ku ilahaa waa kii sabanoo lahaa shanta soomaaliyeed shanta soomaali weyn jabuuti maxay uga hadli waayey ila jabuuti wataa xidhay wataa bahdishay dib wataa usoo celisay daboolaha sar maxay uga hadli waayeen ha miyay ka hadlayaan war waxaan inaga nida dabadhiga waa xanuun xanuun inaga nida dabadhiga weye eyada eyadu dhasho in la karbaasho weeye in la karbaasho oo la iska celiyo weeye wallaahi in laga sii jeesto maa in la
dhintay oo ilaahay nacay war wax nooc walba le weeye imaam masaajid waxaan daawanayay imika dadka waxaan tusayay mid geeya oo imaama oo mijaaj tujinaya oo dabada laga cunaya dabada dee laga dubaynayo ayaan dadka daawasiinaya waxaan ninka dadka ka qabta ninka dadka kaas nimankana ilaahay meel xun ha marayo inagun bay afka inagu soo taagaan war waxaan horta yaa ina baray horta meel allaale iyo meel ay naga soo raacaan garan mayno dadkaas waa qoomuluu qoomuluu dhalay war imika waadna maqlaysaan waadna maqlaysaan waryaa waadna maqlaysaan futa casar kaariyon usoo dirta kaariyon futa casar kaariyon usoo dirta jabuuti hotel lagu bahadilay waa dal soomaaliyeed somaliland waa lagu bahadilay waa dhul somaliland annagu bahadilaaddaas maan idinu hayna un bahadilaadda iyo inaan madaxdiina baca ku haarsiino baco inaan madaxdiina baca ku haarsiino waan anagu idinu haynaa sharafdii naga dhahaysa ma jirto walaaltinimadii adigaa dilay walaaltinimadii naga dhahay si adlaed dad walaalaa inoo jaar baynu adaa dilay wadiga habrahaaga candhada waaweyne ee noo soo fadhiisiyey ntv-yada iyo facebook-yada khaniisyadaadii baad noo soo fadhiisiisay ee facebook-yada dhalinyartaadii baad nacaayaysa maad kala hadhiin reer stabayaac baad noqoteen dad aaleed sanadkaa maanta sidaad noo caydan o dabanagu waa dabaynaa ku raaxaysa dareenka kaara daaroodna iskuma jiro nimankan aynu jaarkan ee warsangelig iyo dhubaanta waa dad caadi oo ragrag wax laga garanay wax kale ma jidhada dadka majidhada maaragta iyo mareexaanka waxa masha haa iyo ogaadeenku qayb waalatay war waa waxaa diinti macal diintii sida khalad ka fahamsan waa waxa eelbaxnimada ismooda iyo qaawanida iyo khaniisnimada iyo inftada layska waso eedaeedu dhashay deeftaday wada dhigtaan waxa ma jidhada gebigooda iyo waxaa ku maqan ftaday wada dhigtaan inamada reer arkaysa ftaday wada dhigtaan maalaahoyo waa dad caadiyaad moodaysaa waxaanay dabcasar ay ugu doodayaan makruudka ugu doodayaan makruudkooda weynaa baa la xiray soo maa macalinkooda weynaa baa la xiray macalinkoodii weynaa ayaa la xiray saliiddan iyo waxaan dabada layska marinayo iyo balaayadan dabada hadda layska marinayana waxa weeye midhaa yararka dabada marka la qarxiyo dabada marka baaldi laga dhigay midhaa saliidu doo fiican taba maranaya soo maa niyo anu waxaa ma garanaye yararka marka dabada baaldi laga dhigo markii ftada maas laga dhigay mid walaba barles ftadu noqoto ayay dadana somalilandgudeligan soo maa ku deligan waa macno kaleba waxaynu naqaano maao macno kaleba macno kaleba wey saliidan uu leeyahay marsada markasta saliidan uu sito waxaan dadka yaa ka qabta saliidan uu sito soomaaliyeed yaa ka dhex qabta ku dhaho kala dhex baxani fataalnimada iyo qaniisnimada wallahi soomaalidii la sheegi jiray magaceedii bay macal baabiyeen annagay noo soo xaar tagan qarmu waaladeer nagala baydha cibaarada ilaahay idinku raray xaggaa noogala baydhaha nagula soo galgalanina anu waxaan la yaabaydakale waxay ku leeyihiin marka taada war heedhe kaagan khaniiska kaagan khaniiska maxaad tahay iminka naasaa waaweyn le islaanta ay waraysta maaragtay ilaaha dee isaaq bay wasay wuxuu ku leeyay naasuu leeyay alxamdu lilah insha allah maalinta maalqiyaame ilaahay wuu jiraa ilaahay maalinta maalqiyaame ilaahay baana kala saaraya ilaahay baana kala saaraya naasuu leeyahay dabadaa laga garacaa wuxuu ku leeyay aakhira isku arkayna aakhiro marka xaggan isku arkayna ade aakhiro ma noocaagaasi markaaakhirode groupkiisa is arkayaan groupkiisa dee ayay isku albaab ka gelayaan groupka dee khaniisiinta anu groupka dadka caadiga ee la xisaabinaya deena ku marayna kuwa lama xisaabiyaba maknuudka waba la xisaab xisaab male waa kuwa ugu jaahilsan ee bila xisaabta xagga hore naarta laga geliyay gebigoodaba xagga hore ka galaan bay ku yaaba waa nin uur la weeye nin uurla la xisaabinaya nin uurla kuhi nin kheyrkaya ii galmoodo ii tegay baa la xisaabinaya wallahi inaan anugu yeelen ninka haddaa la yidhaha waa la xisaabinaya hadda maalinta maalqiyaame waalibe saate ninkan dabada dhigtaa dee la dubaynayo caruurta xaafadoo dhan
marba mid kuurayo iskuulaha baynaan sheegayna iskuulaha mala ilaahan ilaahan u sheegayo mala boo France kan gaalada ugu sareeya u yaqaana ilaahay ba mala laga yaabo ilaahan kuwa isqirxinaya kuwa isqirxinaya mijaajiska lagu tukanaya boqolka qof ku dhimanayaan ee muslimka rabaan taa war maxaad ku raacay jannada angaliya ee diintooda waa diintaadii ha diinta mijaajista rabaan maalin jimcaha boqol qof lagu qirxinayo ee hadhowo loonaya alxamdulillah jannada angaliyna waa nimankan wax kale aaminsan yihiin ilaahay shirkooda ha naga duwo iyagana waa ku celiyey wax kale aaminsan yihiin wax kale calaa kulli xaal calaa kulli xaal qadaadi weli waa nabadaysaan soo kaxaysta kaariyoon aan idinku ridno adeerkin dabacasar ama futacasar wax qadaad weyn wax iska celinaysana meesha ka soo baxa daadeer wax iska celiya nabadooda mar iskama celinayaan weli wejiga qarsadaa sida dumarka inta wejiga qarsanayaan marka sida dumarka inta wejiga qarsadaan dhammaantoodna dee wada naasay waaweyn bay leeyihin gebigoodba naasay caruurta arkayaan bay isleeyihin waa naasa dee anugu habeen baa la yaaba siduu saa usoo fadhiyo wax iska soo ritay ba sida uu ilmaya shaqsiinayo ilmaya shaqsiinayo wax saa isaga soo ritay wareetaa looda ka naasay waaweyn looda looda wallaahi looda ka naasay waaweyn bilaahi tallaah andada looda ka weyn andada waa ninka waxaa lagu dhacaa ninka caanaha laga lasoo dhan garow garow waa dalagu quudiyaa maqah maqahiyaa garow dhan ma ku cadaysada ninka dajaayisa ninka naasay waaweyn la saca sac weeye caadiye war wey war maahe war dumaga ta ka naasay war kaa soo qaba kaasa war wey kaasa qadad weyn kaa amsa calay ugu qarantay maalintan ha kaa soo qaba kaasa xagaase bal wuxuu uga hadlaan eegna inkastuu somaliland taageero maama damaan inagu ma rabno qof somaliland taageera inagu ma rabno calaa kulli xaal waxaanu kusoo gabagabeynaa free channel oge channel ogaa lasoo daayo free channel oge dhalinyaro dhammaant reer somaliland intiina imika daawanaysaa badankiin waa reer somaliland waxaana jecelay maanta cabdilqaadir channel oge inaan u gurmano inaanu cabdilqaadir channel oge sawirka facebook aan soo saarano free cabdilqaadir channel ogeed kaliidataanta qadaad weynta aad baa ku salaamayaa cabdixakiin saaxib aadsalaamaya frida waynu badino saaxibaad badino aad ba ii salaamaya dhammaantiin meel kastoo aad joogtiin war sudan aada aad ba ku salaamaya axmed free cabdilqaadir jalan oge cabdilqaadir jalan oge weyn lasoo daayo waa mujaahid weyn ninkaa lasoo daayo niyo maknuudki baa nagu soo noqdeen maxaa xaladii maknuudkan maxaa inku yeellaa ninkan maknuudka ayay noo dhex fadhiya niyo hargeysaniyo niyo waxay inaa ka haysta waraana suldaankii maxba isaguna halkaa iga muuqanayey suldaankii maxba barta iga muuqanayey waraadhe cabdixakiimow de idinka inaan hargeysa jooge idinka hargeysa jooge maknuudkan dabacsar laad la dhaca inaa laad la dhaca wax waa hadalka laga saaro jabuuti waa tii soo celisay war jabuuti waa tii soo celisay tina waxaa naga celiya maknuudka caruurta naga hadlaynaya bn caruurta naga hadlaynaya maknuudka maknuud waaldinaasa waaweyn hala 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 asalaamu allahi calaykum asalaamu calaykum mujaahid wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu war aad baad ii salaamaya iska horaba war mujaahid diyaaraddii deeda ka qaaday maknuudkii dib bay usoo celisay anuma garanaya ciyaarahan iyo difilinka socda maxaa qaldan imikumban waan iminkan magaaladaba aan usoo diyaalaba kuri magaaladaba soo galayo dabeedna warkaasoo facebook ximay unbaan arkay kowdhe haye dee waxa weeye waxa weeye waa masiibo cirka iyo dhulkuba diideen weeye waxa weeye jabuutina way ku qasan tahay inaanay nooca iyo nooc lamida toona aanay dalkeeda u fasaxin laakiinse qadaad weyntii ilaa iyo daraa toole ilaa iyo maalintii ka horreysay xiiqsanayd ee lahayd frii dabacasayr iyo futacasayr inay maanta jabuuti ka hadlaan jabuutiba waa dal soomaaliyeed oo aynu walaalanahay oo haddii allaba ku rayo shantii soomaaliyeed ee ay raadraadin jireen dee ka mid ah sax waxa calanka jamhuuriyadda soomaaliland waxa calanka u saaray baan garan waayey ee ay jabuutiba uga hadli waayeen ilaa jabuutiba waa maaha dhul amxaare waa dhul soomaaliyeed de waxaanay nagu haystaan ma garanaysa waxaan qadaadweyntu ay nagu haystaan qadaadweyntu waxay nagu haystaan islaam baabari waxay maqashaba ti islaam baabari waxay maqashay meel la yidhaho karim baa laysku wasaa mawd hay hay meel meel la yidhaho karim bay maqashay islaam waa laysku wasaa karim bay qabatay karim markay qabatay cidma waa sii weydiiba cid markay waa sii weydiiba yaabta karim baa laysku wasaa haddae ka hadho qadaadweyntu marka imika waxaanay hargeysa uga soo wada cararayaan waxay maqleen mid midnaasa waaweyn bay idhay hargeysa hadda lay ku wasoo waxay maqleen hargeysa haddee lasku wasa wada cararaya de maxay dalkoodii
جل الكودي محل قوان وايين بيانا ماه بيانا ماه وحرطة ما يلاين وحرطة ما هومليس با وحرطة ما هومليس با دل ما يلاين وحرطة وارو وضع هوملس اسمه هو هوملس هوملس لا لاوي وحوي امي كان وحوي جمهوريه بركيتو حلي شيغي انه جيلكا كوبتتاي جيلكا وارينا جايسون هو قدامك اروى مد ماشي هلكن الا فديه هلكن دبا ديهو هندي انا اسكو شركتنا هاي واخا كوريان واخا ويهي اني مانتا جيبوتي بين كهدلان اللي هو دل سومالييده او يلهدان ما خا لوغه سوخليهي بلو بلا ريفري دبا عسيري واخا ديناي شوبان با يا مانتا او اغدي وارنا غريان دما غريان دتكن قلاادوان تليدا هو مدرغود اما غسكود ارغيسو يالا غسكا توردا تمارك gebi go'do wasuqay lugu jireen caayay hal iyo ibna khaatiyaha ma taagan laane kala aanada waa wiil kala naasay waa wiil haa bay waxa weeye war bar mid gafuul san soo qabanayaan yara jiidinaya abaar aan ku ciyaaraya sida bisade soo qabo jiidjiid mooye diracna wax dhimaanta haa mid gafuul san islaay dara u xidhe abaar gafuul san gacmaada soo taagta gafuul san gacmaada soo taagta oo nin la hanin ka noo soo qabo inaan maanta iswareysano si ragga waaweyn isku wareysano bal soo qabta aan ku garado idin xidhe xeer aan xayawaan cunsuriyeen ayaana cunsur baanaa cunsur baanaa intii nagala soomaalidiin kana waan nacebanno maxaan laga qaasan ma qaraysan cunsur baanaa innagu ah ilaahay wuxuu abuurtay waxaan u nacebnaa soomaalida kale ilaahay wuxuu abuurtay nolo dhammaanba soomaalida kale aan ugu nacebnaa ma qabanayaan niyo ma qabanayaan annagu bayna waalayaan ma qabanayaan kamarada saa markay ugu dirtid bay mooy wax caada ka imanaysan ma yeyn urag weyn ma baqayaan kamarada markay ugu dirtid go'baasha markay ugu dirtid ma qabanayaan FIFA Somaliland Somaliland FIFA Somaliland annagu wixii kor imaadirro waan buufinaa halkan loo kacayna imiga oo kiya faraad aadan soo qabta bal kaanu yeeginaa وكيا فرادا دان سوق بتوي وركو حسين دارو ابا كو سامي قال اي ما انت لو ترى سير بدل عيارتن يو اسكي روايه ده محاه انه كاسون دم دم قواني مر احمر سمين هو قواني انا وحن روح ما قواني انت وحن وحي ربان ان سمورد كا عيان سمورد ان كا عيان بي ربان لك يا با وحن ودناس واوين بي لين haddii doonaan waxaan naasay leeyin mid ba kamarada soo qabsaday war dadka isku subaan ku wuri isma tusi karo wi aan dadka isma tusi karo wanaaga balantiin waxa weeye free abdul qadir jalan oo gaar free dabaca sarna caada loo xiro dabaca sar soo caalam ka dhundi soo qaadan waayeen caada loo xiro ya waxa ma mobile ka wax ka wado xunday waxa marka wax ka siya war ma qabanayaan de mollaay baa tuma qabanayaan ma qaba samurda ka caayo samurda ka caayo samurda yaqaan sida loogu nikiyo sida loogu nikiyo samurda yaqaan sida loogu nikiyo samurda yaqaan
تدخل هذا رود بارن وطبع سر بنو يلنا وطبع سر على سودا يا بابا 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 طبع سر والله وصية هرجي سات طبع سر له وصية يسقى ورلا بلدين كنيا كلب كلب ولا هيك هذا نجس كه هم يتوبيا لودي بينا بار يتوبيا لودي يتوبيا طبع سر لودي بال جل ده يتوبيا يعني كروني كده عايش لي يا يركا دارو بلسوك بلكان سوق بني يعني بلس تي سوق بيه يركا دارو يركا دارو برخد لي نكر هو يدي دي هو يدي كاف صليبا السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة ساتها أب بس أحب لو في عين من قيادة وين بطي مسوي يومن بيت عادي قابط لا يبالك استواء حسحو ورا ملك السماء تدي من قيادة وين بطي تدقوا قيادة وين يدروا يد بك لي مركا هذا من قيادة وين بطي مسوي دروا يدي شو مالي بانا يعني قنيو قيادة وين بطي أوكي محال مركا كاقات شو ابن أسودا أرتي دقيشو أني أرت هذا الكين مركا دقيشتو أسكي قصر لي أم وقتا مركا عادو مشكسا مركا مشكتا مكبوترا maya dad oo shacab tir loo sameeyo oo igtiin in dad kale ka qosashiyaan loo sameeyo aniga inta hadda dhays waxba kama xanaaqayo wax aan ka xanaaqaba ma arkaba okay wal soo dhawayn anaga ka qosalay anaga ka qosdo qosalay warkooda xanaaqsan dooka ninkooda xanaaqsan wanka waninka kooda xanaaqsan waka marka soo qabatid sundar wan soo dhawayn marka tiraahdo waa buufineyna iyo erey badan aan ka qoray moogta horta niyo ani adig sidiyala itiino oo gabar ay iga guursateen oo hargeysa iga dajisteen dacwa ku qaba ku soo wacda ma fahan ma digan gabar ka guursin ilantaadi mise walaash xal iyo la guursin marka walaashay igu dhiga inta guursateen waxa la dajiyay hargeysa saa waxa dhacday maalin dhaweeda iswacnay waa is afahmo ween ha adiga walaasha oo kula dhalatay argeysa la geeyay alxamdulillah argeysa la gudajiyay walaanta marka bilaadan caadi ah dal ka dhigay ba marka aniga inaa gabar igu bedeshaan aan rabaa hal gabar oo reer argeysa ah in la isiiyo aan aniga ma galaayay waxaagu ayna baad maanta kala soo fadhiisay ninkaagu weyni hadii aan mar xishooni qodhay xirday xininta maanta halka soo fadhiisatay ma tiri in reer argeysa la isiiyo ha da anigu waxaan aad caynaysi waxaan is caynaa saacadan laga bilaabo maba ku jiro aniga gabar ayaga guursateen gabar in leegu bedelaan rabaa inaad eero muxunta inaad eero muxumo wartaan taa leediga guursay lacag ma raaxaysay wax lacag ma raaxaysay iyo dahab iyo alaab iyo wax ma raaxaysay ya weelo hoogii yaraa weelo walaal ka asturay inaad radiga saas midii soo tagan laydi kaalim hindiyana anaga hindiyana dab iyo wax loo raaciyaa himan nikaaga in ka taaganahay gabadha lay bedelo alay magdhabo mid iska hindi caadi ma tahayn waxaan leeyin tiga ka daawatay dhaqan ma leeyin tiga gabadha lay bedelo ilaa in buu ka dhigay gabadh dooro shaqaaso ana hadda gabadhiina markii la isiinay waxa tiraahdeen gabadha oo Soomaalida kala ka dhalatay hadii ay nin ma gabar reer geesi u dhalatay hadii Soomaalida kala guursato wadanka Soomaaliland xaq kuma leh marka saaxiibo ma laba midib baynu kala leena ani waa yaabaya inaad yar waxa weey taasi waxa weey wax imika ma aha waa mustaqbalka future ka waxay la mid tahay passport ka Soomaaliland si loo qaadan doono kale wadan kasta wuxuu leeyahay dastuur buu leeyahay xeer buu leeyahay adigu wax laga yaaba dastuurka Soomaaliya wali ma la xiriir adigu ma isoomaan bay ani hadda dastuuradaas dhan buu kuma jira laakiin waxaan ma akhriyay adigu waa tii Soomaaliya tahay Soomaali ni Soomaaliya tahay Soomaali ni Soomaaliyad ba tahay haga joogtay caalam kale markaas anigu Yurub aan jooga laakiin waxaan ku sheegayaa caalamka kale markii aad ma aragtay in aad joogto waxaad arkaysaa ummada hadda sida talyaaniga oo kaliya markaa fiirisid Yurub oo dhan oo ka tirsan yahay Jarmalkii waxa soo dhan qabiil qabiil waa laga tagay waxa la marayaa in wadamada la isku darsado ma fahanta adiga adna marka Soomaaliland aan irahno wadanka Soomaaliland aad dhahno okay wadanka Soomaaliland iyo wadanka Soomaaliya hadii la isku daro waxay ka fiicnaanayaan sida ay hadda yihiin taa kale mid meesha jirta waxay tahay wax anaga aan isku haysano waa dad dhintay dad hore u dhintay caalamkan hadda waxa loo socdaa 2030 saad ogtahay dhulalka ugu qaalisan waa dhulka Soomaaliya iyo dhulka Kuwait marka dhulalkaas oo dhan waxay ku jiraan dhulalka ugu xisaabta badan ee dadka ay ugu jecel yihiin oo markaas inay difaac magacaawlaa aan ku jiro artum am Yusuf Ali Dabo dhageysano
caalamku wuxuu marayaa soo maaha dalaalkii la isku daro oo qabyaalad laga baxo oo dal la dhisto nabad la gaadho soo maaha aduguna 2017 baad maraysaa qarax 500 qof baa kaaga dhimanaya marka adigu meel la godon karay dhowngay baa tahay dabeer baa tahay meel la godon karay caalamku ka horow socdee caalamku horow socdaa ana dadkaagu wada maalinka sadda qarxiga 500 dilay ay magaad leedahay gabadhiisi dalkaaga dabanaya mudishan qabanaya oo nabadaynaya dal baan ka dhigaya horumar baan gaadhsiinayaa dhadi hadda warka wax iga sii warka wax iga sii warka waxa iga siisa hadda kale wax ka siiba adigu caalamka kaada shidda xaq ma lihid meeshaadi baad dowladaysay baad ugu raa caalamka ay xaqay naga dee muqdisho horta adigu horta nabad ka dhigo waa gaajisu waa ma samsan kici ma diidin ma diidin laakiin tar magan la mid ahay demo oran ka diidin hadda macnaha dadkan reer muqdisho degan hadii ay wax qabsadaan ay wax isku soo taraan haddii ay ni yimaadaan sinaba uma diidi kartaan waayo waa wadan wejigii soo jiray ilaa iyo 60 sano soo jiray hargeysana markii saan loo fiiriyo waa dowlad maaragtay qayb ka ah Soomaaliya qayb ka tahay wax oo hore u dhacayna wax oo la sii daba fafaaga ma ahan marka aniga waxa aan aaminsantahay hargeysana qayb Soomaaliya ka tahay Soomaaliya landow aan dhihi cuqdad landow ummadda baraha bulshada ah ha u gelinina waxa hadda ku wataan ka daayay ciyaalka dhashaan baad uqdad ku sii beereysaan waxaad ku sii beereysaan waxaad sii gelinaysaan midda idinka niigu jirta mid ka xun baad gelinay waxaad ka dhaadhicinaysaan Soomaalida kale inay cadawgooda yihiin daba asar baa la xiray daba asar waa nin waalan ninka waalan la xiray in qabiiladan loo caayo maxaqba Soomaaliya oo dhan isku wada tagto ay Soomaaliland caayda maxaqba may gef ku hayn gef ma ku tarto maas qabataan horta maas qabataan oo daas qabta ma tiin ha ha waa qofki ka hadlay taas qabta dadkan dadka caayaya dadkan dadka caayaya ee maagay wax u taa daba asar meel buu tagay dawladda u tagay yada xiratay wala soo deynaya wala la soo daayay si sharaf la dilo soo daayay laakiin rag iyo dumar inta isku wada tagtiin inaad nacaydin waa ceeb ee ayda anagu ku sii fogaanayna ayda anagu ku sii fogaanayna laakiin maalinka saada wajiga fiican aan na tustid oo si fiican aan soo dhaweysid waxbay ahaan lahayd meel bay wadaayeen lahayd dowlad fadhiisan lahayd laakiin maalinka saad geeyaga khaniiskaaga islaamaaga waa weyn cadada waa weyn fayda facebook da safar san tan hay mus macquul de marka xaqiin walaal kana walaal lahayd walaal inay meel taas waxa baareena waa kula cambaareynaya midaas laakiin midaan daba casar in laga hadlo maba ahayn sababtoo daba casar inaa idinkana wax ku sameysaan ma way waa nin maskaxda ka jiran daba casar waraaqaanka caafimaadka United States ka uu wata waa nin xanuunsan una waa nin rabo ku hadlo marka ninka oo marka ninka xanuunsan marka dadka deen la caayay weeyo Soomaa in la caayo la flagaadiyo madaxda iyo uqaasha in la caayay hooyooyinka Soomaa ha ninkaas maadaama aad hadal ka dhageysateen inaad ka dhageysataan maba ahaanba waayo waa inaad ka soo qaadaan qof waalan miyad xiranaysaa adiga qof waalan hadaa xiratana ceebtaan oo kala ku imaanayso hadda marka taasna waa cambaareynaya dadkii ilmaye iminka hadal qirteen dabca sabino waalan iyo markan soo deeyno deeg dabca sawtu walbii soo deeynaya maraykanka ku qabanaya marku maraykanka qabto dhawtalo daawadna dabca sar waan fiican oo waa wadaad oodayna iminka maadaama taadan waa waalan caalamka waa la iscayaa afka laga wada hadlaa hadda wadanka waxay naga daayay waxay naga daa laba noo Soomaaliyeed in caadi baan isku wareysanayna ana Soomaaliland baray ana Soomaaliya tahay wax aydayo waxay naga daa gobolkeeda ka soo jeedaa adigu Soomaali weyn ana gobolka gadaa ka soo jeedaa magaalada Luuq leeyahay ha okay maxaad ka aaminsantay Soomaaliland maxaad ka aaminsantay meena goodo miseena gooyin baad ka aaminsantay adiga mowqif qaad iska daa adigu dadka kale aniga Soomaaliland horta waxaan ka aaminsanahay inay yihiin dad wax qabsaday oo fiican oo doorasho sameystay horta wadada ay ku socdaan waa wada fiican wadada ay ku sii socdaano maasha Allah Ilaahay ha barakeeyo laakiin waxaan leeyahay wadadaasi inay ku sii fogaadaan oo
xigtadoodi kaga go'aano shisheeyeen ugu dhawaadaan ma ahan. Waddadaas waxay ku fiicnaan lahayd iyagoo waddankooda dhisanayo goobtooda ay u wanaagsan tahay, haddana mar inay dhinac u fiiriyaan dadka walaalahood oo dhibaataysan siday wax ula qaban lahaayeen aysan cadow ka dhiganin, sababta ah meesha hadda waxa Muqdisho qarxinaya nin Soomaali ah ma ahan, aniga sidaan aaminsanahay weeyaan. Marka mar walba waxaan dhihi lahaa Soomaaliland way isku tashatay, waxbay qabsatay, maasha allah ilaahay ha barakay. Anigu been ma sheegayo, laakiin waxaan markaa aragno dhalinyarta qalbiga saliimka, adiga qalbiga u qaraa imoo qalbi fiican weeye, haddaad leedahay walaaladin wax la qabta, walaaladii soo dhaweeya waxwan kula qabanaya, owanka soo dhaweenaya, laakiin maalin kasta ay caayin du ay maagin soo day caayayaba wixii buu saa isku daba cararayaan way ku caayayaan kuley hadhowna walaalayno walaalo walaalka mid caayaysa walaalka horumarku gaadho sharaftu gaadho walaalka waynaad ku taageertid aad ku soo dhaweysid. Horta qofku ku caayo waa qofka qaldan cayda kale ah, cay hadday iska tahay oo iska social media oo horta qofku markuu magac leeyahay waa in la caayaa, waa in la amaanaa. Taas waxaa lagu garanayaa inaad tahay, ma garanaysaa qof markaas meel taagan inaad tahay. Walaalkay Xuseen waa salaamaya inta ku jiro, walaalkay aabahay dhalay weeyaan is Baladweyne University oo ka shaqeeya. Saas ay tahay, waxaan la rabaa mar walba maaragtay inaad waxaasoo kale breek u qaban, waayo dowlad inaad noqotaanaad rabtaan, waa in liin caaya, waa in liidin amaana, waa inaad okay. Shanta Soomaaliyeed waa ma taqaana? Shanta Soomaaliyeed ma taqaana? Horta waxaan barata shanta Soomaaliyeed ma taqaana? Horta yalla kuu sheego ilaa shanta Soomaaliyeed ma jiraa? Ha bali kala sheeg duwa shantii. Anagu waxaan leenahay shan Soomaaliyeed, NFD baan leenahay, waxaan leenahay killerka shanaad baan leenahay, waxaan leenahay Jubbaland baan leenahay, dhanka Puntland baan leenahay, iyo Somaliland baan leenahay. Waa shanta Soomaaliyeed intaa koonfur oo dhan waa hal qeyb. Warqasalka adduunka oo shanta Soomaaliyeed marka waa shanta waa Puntland, Jubbaland, Soomaaliya iyo Kenya. Dee dhankan dhan ana Soomaaliyeed haddaba walaal maaha, walaal waa soo bara shanta Soomaaliyeed calanka ku sawiran yahay, xididka ku sawiran tahay shantan maaha. Waa Somaliland, Djibouti, Soomaaliya, Ethiopia iyo Soomaali Kenya, waa shanta weeye, waa sax. Laakiin Puntland iyo Jubbaland iyo waxa kuma jiraan walaalo, marka walaalo dhalinyaro inaan waan ku siinaa, maxaa tiri meelan reer Hargeysa baan ku siinaa, walaashaada Hargeysa degan Soomaa Sultan. Anigu reer Hargeysa waa taageersanahay, inana waa uga fadhiyaa inay isiiyaan goor dhow waxyaabo badan. Ninkii Mursala saaxiibka hees jirin reer Hargeysa inaan ka rabaa hablaha reer Hargeysa maxaad ku aragtay markaa? Hablaha reer Hargeysa waa dad caayo maanta dhan gabar reer Hargeysa inay iska kacaysaan jeclaa walaal caayadeeda ma ku farxaabo wallahi ina maalintaa dadku caayadaba warde walaal hablaha Hargeysa ina kaluu qoglo caayo walaal maana ka saaye inshaallah waay qabtamaynaa anu markii hore waxaan islaaday ninkan dibeed la gal dood siyaasad iyo waxaa la gal laakiin waxaan ku arkay qalbigaaga waa xawey waa qalbi waa saliim wallahi bilaytana nin daacadaata qofku marku daacadda ina luguma digto marka walaalo nin sharaf la baatay walaalo walaal ku saamiya daacad baatay dan waxaan islaaninka wani xaaqsare kasii xanaaji baan islaamow kasii xanaaji wallaa qabta dhiigada ku kici mobilka kala jeega islaamaanta may dhalinyarta inta meesha ku jirta inan waa lagu doonayaa marka ma inan baan rabtay inan baan ku doonaa marka uni marka ma Cabdimaalik baa waxaan leeyahay Cabdimaalik baa waxaan kuu sameeyaa hablaha idin gurinaya waxaan leeyahay dadka dhalinyarta meesha ku jirta waligeen cuqdada ha la iska ilaaliyo aakhira qabiil ma jiro aakhira qabiil ma leh aakhira adaa lagu xisaabinayaa wallahi keligaa baa lagu xisaabinayaa waalidkaaga waxba kuuma galo walaalahaaga waxba kuuma taraan tan aakhira hadda qofka kuu dhow oo ehelkaaga xitaa waxba kuuma qabanay marka waxaan dhihi lahaa mid walbow waxaad ka fikirtaa godkaaga waxaad la gelin lahayd godkaaga qabyaalad ha la gelin godkaaga dalnaceeb ha la gelin godkaaga ha la gelin maamul xumo iyo wax ilaahay kaa horkeenaya ha la gelin insha allah waan ni duceynayaa dhammaantiina anigu sidoo kale insha allah bilaa kariim waxaan kugu duceynayaa sida ugu dhaqsiyaa badan leh inaad gabadh reer Hargeysa walaalish insha allah ugu dhaqsiyaa badan leh insha allah saaxiibkay waliba bari weyn waliba bari weyn anigu dumarka barida waa weyn maan jeclaa waliba bari weyn inuu ilaahay ku siiyo wallahi horta
ريبر عننا إيفا اللي هاد الكهر أو ماركتي وحودا قبلها وقروح ذا بدن متق على الناس ومالي وإسكير مركو حنكو ريبر يا كوشة يقول لا ما أعرف أول ما هو إسكالي هو رجيس هو بنتي كل ما قال الله رجيس حاجة يا رجيس أوصى أني هو يدي مكتاي إلا هالكاس هرجيس دور مالنا جوجني برعان جوجني إلا جيك جيك حاجة سنسيمرنا إلا جيك جيك تكني وايرا مركز مركز marka waagaana nin naag raadis ma aheen ma kala garanayna waxaas bay war u maheen laakiin waxa ogaaday inay dad iska cayta mo qalbigooda iska saafiyo iska fiican ay yihiin dadka dhinaca ku nool ma sha Allah aniga qalbigu saxay waa qalbigu saxay waa nadiif weeye annagu waxba waxba ku hayn meen aroos annagu waxaan ku hayn oo ku sheegina qof aan musan baan noo daran annaga qofka hadduu hadlay waa qof aan musan baan idin daran marka walaal burco burco iyo xagga walaal hore wada socda hargeysa qabta hargeysa free abdul qadir chiroogi free abdul qadir chiroogi allah shargareeyo ino shargareeyo dhamaantiin balantiina waxa weeye free abdul qadir chiroogi in abdul qadir chiroogi insha allah billahi kareem aynu gurmano aynu dadaalno qof kasta sawirkiisa soo saarto in braabishada anagu ninkaawada galan anaga hadda iska soo sabatay bixin oo soo dirnay buraa anuu waxaan ku buraa ma jago hablay hargeysa qaba hargeysa marka reer hargeysa wallahi la idin yaaba dadniki mursalow wakiidi soo heesay wakii hargeysa hargeysa oo hargeysa gabadh baan ka rabaa dabac asar oo ka hargeysa yimi hargeysa oo qotada dalgo soo wasacdo ee walaal reer hargeysa oo daan ma garanayo reer hargeysa oo idinka taala saaxiibti istifaac istifaac reer hargeysa rag adag da iska dhiga alla istifaacu alla is adkeeyo ee waxaan kaga baxaya walaalkay baan kaga baxaya abwaanka abwaan macaanaya baa laha goorahan day soo qaba abwaan macaanaya soo qabanaya abwaan macaanayana sidoo raba ayana isaga dooro dhigi doonaa insha allah wada abwaana waniga dhaafe aan imiga ma ku wal caayse lahayd waxbay caayna way waalan yihiin baan kugu tiriyay qof waalan baan kuula hadlaa mid qof miir qaba aniga ma aniga waxa ku diraysa kuwa kuwa wal waalan dad dadka caayay haday waalan yihiin anaga oo waalan haday miir qabaan oo miir qaba waa yahay kuwa waalan waxaad ku caydaa waxbay caayaan oo anaga caayaan adna dad bal caayaysa aduu quraan bad akhriista ee waan u jawaabaya soomaa ee maxaad ugu jawaabi ma qof waalan baa loo jawaabaa adigu haddaad imika tiraado waan waalan ahay amba ku dheeda waalan soo maaday qof caadi adigu haystaa ana dawaqa haddaad waalan tahay adigu wax eeg adigu haddaad waalan tahay adna waa inaad dadka ku qabtaan adigu waxaad leedahay imika dadka waalan dadka laga qabta kuwiina waaye kuwiina dee soo qabta oo jeel gaargeysaas ku nimaadno oo meel kuwada xinaano kuwa iyaga waalan adaa soo dhawey taargeysa meel adigu ku soo dhawayn dabacaser dabacaser anagu kumana soo dhawayn hargeysa isagaa qasab ku yimid dabacaser hargeysa adaa soo dhaweeyey imika isagaana soo doontay anagu mana soo dhaweyn hadduu kusoo doontay markuu ku yimaad ka celin karaysa waxaad u xulataa qalad bay hayda dhigayso imika sidii dad miir qaba ma wada hadala labadeenu haddaa si miir qaba taa adilaha lisaa si miir qaba waan kula hadlaya xel waxaa weeye si miir qabay naftu wada hadlaynaa dhigaysa hadaba okay way soo daa okay soo daa niicda inta soo qabatay waxaan kuula hadalka aad ku bawjataa aad dhoranayso waa dad wanaagsan waa dad wanaagsan eeg qofku markuu timir qabo wanaagsan kuula doodayo si wanaagsan ula dood cay ha meesha la soo fadhiyo nin weyn baa taa imika ilaa maanta waxaad caaysaa naago dumar baad caaysaa ma nin rag ahayn oo dumar kula dhalan waad caaysaa halkaa kuwaad ka caaysaad lahayd dumarka candhada weyn iyo hayan hadaa ma quraan bad ku akhriis dumar ma caayo anu dumar ma caayo waana xanaaqsantay isteji hadalka mayaana ku dhigatay waad caaysi hadalka in kala sugno hadalka in kala sugno soomaa hadalka wado hadalka wado waxaaga qodobey marka dambeysid anaan hadlo waan ku dhigaysanaya saxo waay hadaba way ahay su'aal baan ku weydiinayaa sax suuda dabaca sir hargeysa ma ku soo dhaweysa adigu dabaca sir hargeysa ciyaal ciyaal baa ku soo dhaweeyey anigu kuma oran kaa dhegeysanayo ciyaal leyne
هول كوب وحي واحد كتر دوي رجوا أول عيال يرير يرير بس هول دوي ما نقول تحكى ده هذا الكافي يقول بس عيال يرير بس هول دوي يي دبع عصر دبع عصر عيال كوب بس هول دوي دبع عصر وقف سكي مدي هرجي سدي ياو يا عيال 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 دبع عصر ياو يا ناي دبع عصر كان أنا يفتضى أدري من مرني زي ياو يا ناي دبع عصر ما أنا ياو يا ناي ما يدري هرجي سكي مدي أما هو يرى أما هو يرى نديك شو هذا أنا شو دوي هذا أنا حري إما كانت تبيت واحد لو قلت عليا ماها إما كانت تطلع واحد كده عينها تبع سربا هرجيسة تبيت تواعرت تبيت ما تواعرنا أنا كير وضع أيا بلا دلك وقلها شرعي دلك وقلك مودن تدا أوجد بتبيت وتعلش واحد يقول هذا شو هرجيسة شو هرجيسة مركاني واحد كده عينها يسا مركاني واحد كده عينها يسا تبع سرينا كير تبع سرينا كير مرجع عقو كود عقو كود أنا كير أنا كير ليجتها طبع طبع ترى هرجيسة ملقي علي حقو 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 طبعا تشبوتي يا ديار الله صار ادبو ولكن تشبوتي ديار الله صار هاي تشبوتي ما تشبوتي بكو سعدي مسوي سي دافي هاي قفكم مركو ديارتي هاي ودوفا وتيكت كو غايه هذيك ما حكا خلطن ومركا دبع سر تشبوتي مربي انه كو يرنستو وما تشبوتي دبع سر تشبوتي ما امل كان سبان لان باو دري سو ما بو ديارتين بو تشبوتي مو صعبه نكن حقو صعبه ما حقو دري وين ان حقو دري وين بوساس غرا وين مقدشو ان ديارنا ما تغان waraa inaad dhageysato de waxa ugu diri waayay iyaga weydiinayaa isaga tawala waydiye somaa wala waydiye in wax lagu dabac saro waxa geeba lagu diraya wuxuu jabuuti la yidro jabuuti waa dal Soomaaliyeeda jabuuti waa loo diray jabuuti airport kubii taga soo bixi karo waan ka laysaa qof ka caadiga ka dhigis mid kale soo digala waan waan hadu ninka waa la u doosa noo ma marad ka caaye hadu ma dabiil ugu doodeen hadu ma dabiil ugu doodeen iyo daradnimo ma ugu doodeen dabac sar ani ma imaan taa caayo in dadka caayo dadka af laga deeyo hadana imika live soo galaysaa aad leedahay طبعا سروان نفيع بايدي صورتها طبعا سير انت عصبتي مرمو حلاله مره وانا وانا باض ليلي مره واحد ليلي وقف عاديه وادو دويسا دارو هاي قبيله هم بدو دويسا ادو لبا سو دغل ورتي ايغ هادلك وان كو ديني وان كاغا باخيا عتير مو والين دغيتي هادل هادلك وان كو ديني وان كاغا باخيا ما انتو دمد ودتي سوما طبعا سر اما انو دون قف وارن عمر فوقلنا عمر مولادن وارن اما طبعا سر اوو دوده الى هادلك انو دود waraabani waran ba taayada isku cadeeyna waran halkan soo fadhiyaan inay dhigaysan iyo kan ii siinta naasaa waa weyn leh dadka caayiya oo dabac sar kamid kiye kan kale oo dadarood ka kamid yihiin mana ka qabanaysan dadkayga anay xidhanayo qabanayay kan naas tolbaan ka dhashay leeyna tolkayba anay qabanayay deerta la dhigtay hadalka qofka laga tugaay maxaa la qeynaysa tii dhageysada sunbaati uu noo maxaa ku dhageystay dad socod wax ii sheeg ka qoro ma dhageysay laa adu baan ku dhageysanay adu raadiyo ma tiido ka dhageysan ma inaad dhageyso ee maxaa ka qoray weey kan naasaa weyn aad jeegisidna waa u cadeeyay waxa wax ku sameeyay waa hargeysa laga sameeyay adigu ma dhagahay ku dhageysanin waya ku sameeyay tiisa soo aamin ta tayra ee wali kareysa hay amarka tiisa soo aamin insha Allah hargeysa la soo wasa oraga lagu wasa hargeysa waya maalan ku aamin marka adiga waalan iyo waalan waa dabca sa tiisa yar maxaa lagu wasi waa hargeysa kan yar dabca sa wato maxaa lagu wasi waa hargeysa hadii hargeysa la soo waso kan yar dabca sa wato maxaa lagu wasi waa ila wada soo dhe dhageysaniyo way ma yaro daarado aqli male maxaa loogu wasi waa yargeysa kayra dabac seer watana shalay buu ka kaxay wad wasi lahayd dhageysaniyo na dhageyso intu joogay hore maxaa loogu wasi waay intu joogay hore maxaa loogu wasi waay intu joogayna ala ka maqnaa meesha dhageyso waxa dadka loo hor imaraysa ignu weyn baa tahay waxa dadka loo hor imaraysa nin geeyo khaniis le
والناس وين وضع عاي عقال شرف كل عاي أنا طبعا صار عاي وعدي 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 خليس كذا ميرود ضيو كنا وايا كنا يا وصي كنا يا وصي هو كنا داو تيد جنب نور حنا كنا داو كنا داو نيو شو شو كنا داو كيا وصي كان إمام كيا وصي داروت كيا وصي ما تكان أرتين جيزي وحنا ميران خش قبلنا inu adiga inaad ka yahay xitaa ma qaanay mar kana soo qabanayso inuu u yahay ma qaanaan u dhigayso ma baa qaan yahay inuu si qariis baa leeyahay waxa uu qariis ina sawo una inta daga qabso oo naga fadhiya dhe waxa uu qariis aad leeyahay argeysa la isku wasa argeysa dal isku wasa ugu dhar argeysa ku haysa dhigatanio waadu baa xanuun daawada kaayir ma yahay kaayir ma yahay xanuun daawada ku wasa kaayir ma yahay tan jidoo ما سقف عادي إلى هذا الأبو سقف عادي إلى هذا هل عقنا عيسى دار قيسات رسموه هي عزم طيب الله الله يعين دقي سؤاله استفاع إيه لك استفاع لكن تني رام لا تكون دفاع عاد كي قايلنا يا هذا القصوتر هذا القصوتر هذا القصوتر هذا القصوتر يعين دقي سو مرك فرنت الله وش هذا هجيب كان إن عيتم يا يريان يا هرجيسو أحلى جسمي وحش هو عدي وحكو يا هرجيسو صمت قرن هرجيسو هدي وحلى جسمي وعدي نكات وحول هرجيس وحتى لقيت مي ما قرته تبع سيرنا بالوضو إنه خامس يوضو تبع سيرنا تبع سيرنا هرجيس مركو تجينا نكات شد ووادي ما قرته مركو تجينا دل خاو تبوت اللي على واحد لغة سعودية وحوي إنك ير دل كقل مو ودنين ده تنا تبوت واحد ترمى دابا إنك ير خلط على دل كقل لا يسمو ودين نجي علي أو كل علي هرجيس ويا أدوام أدوام سوت وام وده ما يدري كده تبع سيرنا تجاوب تلوس عليه وتجاوب تعمق غلط أذونا تبع سير بد قومية بن وعائلته قومية بن وأدام كده ولا استدعى قومية دو أنا كذا جواب أدر تبع سريع تبعني كان كذا جواب ومر كذي دي دارك وانا صدق وعي وعي أوكي أذكو عسواء من تكن خنيس كا الناس أول بس سواء من تي يريها هرجيسا على قوة سبع سواء وتوقع تنين وين بات قرب على ليري مسلنا أول شجرنا wuxuu ku leeyahay dadku waxaan baa wasay in wadaadada oo dhan waad aaminti adaa ku taala okay dabac asaran ku soo qaato dabac asar ku qabto jabuuti soomaali jabuuti mu qabto wadada soomaaliyeed wadal walaaladeena anigu ilmaha yar dabac asar bilaa sharci ugu jooga wadankayga bilaa sharci ugu jooga aniga walaalahayn yow bortaamus dabac asar aniga ilmihiisa yar yahay isagoo sharaf ay dalkayga ku joogi lahayn haduu haday rabaan laakiin jabuuti waxay diiday طبعا سر إلمي سيرا واحد تروى بلا شرعي سوما هذا تها غرعة سوما ها ها يبقى غرعة أنا بلا شرعي بارجيس قلت شو قالت طبعا سر إلمي سير وأنا إذا عايز أجبوت أنت هنا دو صلاح عيسى ما إيه رأيت هذا هو هين جبوت يبقى هذا هو هنا دو صلاح عيسى كي رأيت طبعا سرنا هالجيس قلت شو قالت بلا شرعي وقولي بالكلين بلا شبه بارجيس قلت دقين بلا شرعي جبوت لما رجس قلت دقين بتروى المصمم عليه سوما وبلا شرعي ما يزته شرعي واحد مش هكينسا وأنا كنت أبغى أسر سوني كأن كارجيسات ده كوبي أدلية، أمريكا قالت سام دونا كذي يلي كاره ديارجيسة، وأنا تكون أولان كرتا وأنا كودي لكره وأنا كودي عوض كره، ما فين؟ أنت وصويسة أنت وصويسة أنت وصويسة إنك ها قايل لي أنا لا خد حواسي. أنت كنت واجد ما يكودي. جاب أنت كنت كنت مغيرة مرمية أكوت وابي ما تسوي ويدي. هي هي. السؤال هو اللي ويدي سي. دبع أثر إلمي سيرة جبوت ويدي تقول هذا أنا قصور دقو واحد روا المصو ماليات لكن شرع الوسيان تلقو قال إيه وشرفت جبوت كم وانتهي لكن شرفت أني كم وانتهي إلمي يروح واحد عن خبرة إسكول ببرتا مع عمد ببرتا شرع إلى ما وديو أنا وضع عايز إما أمانة جبوتنا وضع مارسة هل يكريسي هذا ما دوانتي ما تقف عليا هاي أمان عليك أنا جا أمان كعنتي كأجي أنا هيا dad ka gur ana haya kaagi dugsiye kaaga dhinta wixii ana haya hargeysa jooga nabad bay ku seexdan nabad ayo waydi dugsiye waxii ma qareysi hargeysa la isku wasaa ma madileeda uma niga ima ya jawaabtay dugsiye iyo ma hadii qaylansa yow wado aanu wa dhameystay wadada markaaga xaqadan ayaa dugsiye dugsiye aad umdan ku sheegaya hadaan leedahay hargeysa een qoxoonti ba jooga adba xamar iyo Soomaali inteeda kala qoxoonti ba ku tahay waa joogtaa ma jooga ma jooga والله تشوف تاني والله يطول نبض لمن عايز تاني وارجيسي والله تشوف تاني والله تشوف تاني ديتوني هامور من عندها حتى تطورني ديتو حمر بقى تشوف تا
aqalka tareed soomaaliya joogta xukuumadda cusub joogta meel walba joogta horta hargeysa keliya ku faan ina dhegeysaniyo midda labaad aan ku sheegay waxa weeye dabacateen hargeysa haddii lagu dilay ina adaa ku dilay haddii lagu soo dhaweeyey ina adaa ku soo dhaweeyey kan le waxba laygu sameeyeyna cidda uu leeyahy waxba igu samaysana waa adiga cidda diidanna waa adiga adiga halkan aan soo fadhida waxaad leedahay daarood baa sidana iyo daarood baa sidana iyo qadaadooyin baa sidana adugu ma qur-aan baad akhrinaysaa markaad leedahay dabacateer dadka yaanu cayn maamamuliyuun dadka yaanu cayn adugu ma qur-aan baad akhrinaysaa dad maanta dhan cayta dadso lagu jawaabi anugu maba idhahaba dadka iyo cayn maba idhahaba markayna cayaanbaaaaya hadeer baa nahay caya waayo kuwiinan waaweyn habrihiina qabsan weydeen odayaashiini khaniisyadiini lanta yare shalay aad soo sheer garaynaysaad lahayd maama milyuun buu jawaabaysaa waa adigii soo dhigaytaasaaudhaantaadiga adiga taasaa kudhaanta wasa adigu haddeer baad halkan ka cayaysay maama milyuun aad lahayd habarta candhada weyn leh ma nin rag baa tahay horta dumarka sida dumarka u caytamin war anagu habriina haddaad habriina haddaan naga qaban weydin habra habar baa lagu haya habarta habar baa lagu haya anagwaxaa la yaabannahay khaniisiintiina inta leeg soo gelisiin leeg baad waraysanaysaa naagta waraysanaysaana waa naag waxay leedahay isaaq bay farxumeeyey isaguna isaaq baa dee farxumeeyey dadka waxaad u gelinaysaan ummadda soomaaliyeed baad noo dhex gelinaysaan hargeysa in lagu waso dadka lagu waso ragga lagu waso oo qoomaluuday baad suuqa noo gelinaysaa miyaanu kaa amusna marka miyaanu ka aamusna dadan oo muslim baad leedahay dadkay wasaa miyaan kaa aamusna marka waa yahay dhegeysta saaxib ana kaaga jawaabiye eeg hargeysa anagu ninka afkiisa kamaanaan keenin oo maana odhan war hargeysa laygu sameeyey waaabeenti adigu waa beenti waxaan wadada ee hargeysa degan ee somalilanda kaa kule waa beenti been buu naga sheegaya ee culimada meed qaadati inta ninkan geega aad raacaysid qabiil ku raacaysid war hayna dhegeysaniyo gormay qabiil yeesheen dhegeysaniyo adiga xitaa adi dhegeyso kaasoo kale iminka waxbuu sheeganaya wuxuu leeyahay waxaasa laygu sameeyey qofka bini aadamka adiga haddii maanta wax lagugu sameeyo sheekha hargeysa jooga muxuu kaa ogyahay warye maxay lagu sameeyay markaa adiga iminka maanta so ma joogtid jarmal ma joogtid wax kale muu yidhaa wax kalaa yidhaa wax kalaahadalka in kala maqalla tubdee le waan ku sugaya anugu ye maanta haddii wax lagugu sameeyo sheekha hargeysa joogaya habarta hargeysa joogta midna wax kama oga beri haddaad midiyaha soo fadhito tiraahdo waxaasa laygu sameeyey reer baa waxaa igu sameeyey dee waa lagu dhegaysanayaa ila qof weynoo meel soo fadhiista baa tahay haye kow marka sheekhanaad leedahay ma dhegaysatid iyo qofkana dhegeysatid ma meel buu la seexanaya ma waxbuu ogaa haddaba aan kaaga jawaabo soo maa waxaan kaaga jawaabayaa waxa weeye eeg hadduu odhan lahaa nin bay wasay laba nin bay ku wasay hargeysa oo wax la qaadan karo oo wax dhici karaa oo wax dhici karaa wasiira ay wasay culima ay wastay ciyaalka caafado dhan baay wasay ftalis markaa malayr bay lahayd malayr bay lahayd iska daaya dhaqan xumada intaad hargeysa timaadiin oo ftadu idin cunto dadka ftada aad u dhigatiin marka dubada ee la dubeeyo ataadinta argeysa indho baa na wasay qofkii ftada dhiganaya waa la wasaya ninkana isagaa dee ftada dhigtay isagaa naasa samaystay ninkana iminka faransiiska qaba maagu hadli weyday ila nin faransiisa qaba iminka nin faransiisa qaba waxaa tagin adeerkii baa tahay waad u doodaysaa ninkaa faransiiska goormuu furaya see meerkii ma idin siiyey meerkii maka qaatay dee meerkii maka qaatay de ninka waa la qabaa dee faransiis ba qabee anigoo soomaaligana waad ii dhigaysaa inaan waso faransiiskuna wasaya soma antaada da ku raace aya ninkaa faransiis baa wasa ee lacagtii lagu wasaya meerkii dee naga soo qaad ila aniga waadiga diiday inaan wase soma hadda simbal dhegeysade hadalkaa saarnaana qofka hadalka waa looga baxay hadalka dad sida b b cda u akriya adigu waxaad weydiisid ma kaaga jawaabaya waa yahay okay horta ninkan iminka anigu haiga dhigin nin iminka ninkan qoomuluudka ninka dhaqan xumadan sameeyey anigu nin u doodaya horta haiga dhigin dhegeyso horta ninkan waxa uu sameeyey anigu kuma raactini iyo waxaan dhaqan xumadan u sameynaya anigu kuma raactini haiga dhigin nin ninka qoomuluudka u dooday ani horta hadduu hadalkaygu dhinac kaa maray aad waalantaysaan ku gala anagu hortiibaad la soo fadhiisanaysaa ninkan hargeysa lagu wasay markaan kaa shaki saaray
aan ku dhinika meherkiisa inoo doono yaa meesha keenay horta dhigayto dhigayto waxa leen qofka waalan markuu qoslo kamiirka qaba qosla eeg sheekada meesha aad keenay dhigayso adigu meel oran dad baa yiri hargeysaan lagu wasay meel oran adigu dadaba waa beenti ya taasan kaaga jawaabi xaqaan aniga iga dhigaysa nin ninka u doodaya dayma adigu tiiba si bumbuuniso aad tiri isaga yiri hargeysaan lagu wasay adigu wallaahi dhigayto bumbuuniska adba godku ma dhidayna waa adigan hadlaya daldalmayna dhigaysanayo waxaan ku waxaan ku dhig ka hargeysa wax lagaga sameeyayna adar waa mid meel ku taala ama ka dood ama ka doodin anu ninkan dhaqan xumadiisa iyo waxaanu sameeyay iyo naataan la baxay anigu mid aan ku taageersanay maaha ilaahay ha nacdalo tagay hooyadiiba aamiin aamiin laakiin eg qofku waxaa fiican qofka waxaa xunna inuu ku sheego waxa wanaagsanna ku sheego ninkani waxaanu sameeyay waa dhaqan xumo laakiin hargeysa waxa lagaga sameeyey adna dhagahagaad ku maqlaysaa na dhagahagan ku maqlay dhagahagan kaga maqlay waa beenti dootana dhagayso dhagayso hadalkan ku dhamee dhagaysade saxo dhagahagaad ku maqlaysaa na dhagahagan ku maqlay soomaad garan sax hadaba kaa halkan iga dhig tan dabaca seer baa timi haye mar walba leef baa soo gashaayo daaro daaro daarood baad cayda halkaa waan soo farsan karnaayo abtiyaasha waan cayay karnaa aduu deemila ixtiraamkii iyo sharaftii iyo waxaan kuuhi xishoodkii baa kaa tegay anaga xishoodka nagama tegine dhegayso sharabta iyo cishoodkaad leedahay waa nuuc ma kun qof baa ku daawanaya nin khaniis aad u doodaysaa oo la qabo oo nin faransiisa waso soomaalidana waad u diyeysaa soomaalidu inay wasto faransiiska oo gosha inay wasaan hadaa idinku ragga wastaan idinka idin talaayna dhegaysanyo now afkaan ka hayaa saad xaggaad marba meesha lagaga sameeyo waa hargeysa ama diid amaaima wasaan abtiyaasha ka cishood cid ragga ma wasno wallaahi bay adeer naga tay ma wasno inagaa faransiiska wasa qord lacagta u doonta iyo meherkiisa hadalka dee waaye markaan kaaga baxa qaado oo hadalka ha boobine dhegayso ma saarnaanayaad baan ku dhegaysanaya dhegayso tan kale qof shaktiya oo dabac seer la yidhahdood intaad soo dhaweysatay weliba aad xidhay hadhadee ayaa darajo ka dhiganaysa aad leedahay somalilandba warniyo somalilan ma waxay xidhay kuriyada waqooyiba xidha qof bila aadana xidhay niyo qof bila aadana qof bila aadana markuu kula joogo marti kuu yahay baad xidhay mataad ku faanaysa ad leedahay dabac seerba waxaa ku sameyna dabac oo habeen iyo maalin ku qaylinaysa halkaa ka qaylinaysa taasi sharafdac iyo waxay kugu tahay niyo damiir xumo inaad tiraahday ahayd war qof keliyaa tu ahaa meesha dadkiisii ma joogeen soomaali buu inoo haystay laakiin soomaali baynu ku noqon weynay waan xidhnay dadkiisii iyo dalkiisii inuu yimi baan u haystay macnihii dabac seer waxaasa lagu sameeyey halkaas saa ugu doodi lahayd baad imika leedahay dabac seer baa la xidhayay waa kanay waxbu nagu sameeyey wuu na caayiyey adba qur-aan ma akhriyeysa halkaasaa daarood ka caayaysaa ma garaaaaaaa haddii kale cayda intaad joojisid dadka si caadiya ula dood oo qof miyir qaba adoo ah dadka la dooda waxaa tiraa dehaya ma kuu jawaaba ilan idaacad baad ka noqotay waa iska hadlaysaa qofka su-aal baa la weydiiyaa markaan dhamaystay jawaabti anugu miyaana ku dhegaysanayn anugu ma loox baan ahayn meesha fadhiya yahay waxaan u hadal isdaba dhigtay ila dabca sar baynu kaaga jawaabaya waxaa tiri dabca sar maxaad ku xidhay soma dabca sar kaaga jawaabi waa sax waa sax laakiin hadalka markaan ka baxa ka jawaab ha ka qabsanin dee wado weeye iska wado okay dabaca seer waxa aad ku samaysay waa loola ogyahay cidina kama qarsoono oo dee soo leef ku jiraad xidhay oo dishay soomaad garan misena markaad odhan lahayd war dabaca seer shakhsi buu ahaa lagu gafay oo waxaan kuuhi dee magaalada yimi oo dad soomaaliya u yimi oo aad raaligelin ka siin lahayd oo odhan lahayd maxay ahayd tolay waan kaa xaalmarinna ayaad dad dhan oo daarood leedhaad u cayaysa marse haddana waxaad leedahay daarood wuu wada caytamayaayo waa tamaamo maliyuun caytamaysa duqbilow caytamaye adiguu waad caytamaysaa marka qof caytamaya haddaad aragto oo adigu ina aad caytamaysid waayahay wixii soo la wada cay maaha oo lama odhan karo macnihi cayda una hala joojiyo maaha adigu inaad bilowdo tiraahdo cayda hala joojiyo laakiin adigoo caytamaya oo qofkii leefka kuusoo galay cay ugu jawaabaya see markaa waxu wada adigu okay ma dhamaysa abti waan dhamays okay waaye abti waa si fiican horta abti somalilan xagga somalilan dadka yacnii ka hadla leefka soo galaa anaga ka mid ah ama dadka maaga ama dadka dadhaleeceeya anugu ka mid baanay waanaan duwana garsaan okay haw mari baad leedihin imisaad leedihin imisaad leedihin ay
waad nagu soo daysiin oo aryahayba nacaayaya oo waxay doonaan inagu yidhaaha oo rag iyo dumar bale oo daaskaa saarin oo aryahayba nacaayaya anu dul qaadanaad leedihin boqol baad leedihin dabcasar baad tihin dabcasar magaalada hargeysa kuwii kusoo dhaweeyey waa isaaq kuwii caanaha siiya waa isaaq kuwii hilibgeelka siinaya waa isaaq waa cabdimaalig baa ka mid ah kuwii seexinaya meela waa isaaq markuu nacaayey u dadka caayey u dadka aflagaadeeyey haddii la xidhay oo xeerkiisa la mariyey weliba habeen u xidhnaa markii dambena si fiican oo sharafle loo diray diyaarad la saaray adkiisana uda ka qirtay uhi isaaq si sharafle ii galeen si sharafle dayi soo daayeen inay soo daba carartiin gebiguunaba rag iyo dumar may ceeb idinku hayn abti yaa habeen ku dhaariyey may ceeb idinku hayn in beel dhan loo jawaabo horta maysaaq oo dhan baa dee dabcasar xidhay maysaaq oo dhan baa dabcasar horta xidhay dowlad baa xidhatay iyo maamul meel ka jira xidhay da dabcasar dad badan oo isaaqa waabtiyaashaa weeyi waxay degay in deme kasta eeg war dabcasar de dadkii xidhay caaya oo maaga annagaa idinku taageersan annagaa idinku taageersan dee laakiin qoomiyaddan oo meel degta oo isaaq la yidhaaho oo culimo leh oo wadaadiinna oo sara cid waaqsa leh aanu cayno meel usoo fadhiisanno deebta waa laydin caaya idigana markiina wixiina waxa weeye waan ku waraystay ay waraysan weeye wixii aad waddaan waan ku waraystay ay waraysan weeye haddaad dadka caydin waladin caaya haddaad dadka ammaantin waladin ammaanaya simbal waa intaa weeye abti kaaga baxay ha horta waad wacan tahay imika hadalkii waad inoo hagaajisay kowdhe sa niyow horta nin qoyan biyes kama dhowle soomaali u tiraada ma garad sa ceebtaada oo kowana kun lagama dhigo haye war dabacaseer markii uu kuu yimi ee uu kula joogay waa taqaanay iyo nimaad maanta baranaysa muu ahayn sa markuu maraykan joogay ma isaaq buu caayi jiray mise soomaaliyo dhan buu caayi jiray bal taa iga jawaab soomaalidu dhan wuu caayi jiray isaaqna wuu caayi jiray xitaa madaxweynaha igu caayiy maya intaa ku jooji soomaaliyo dhan caayi jiray horta soomaaliyo dhan wuu caayi jiray anna kale waan caayi jiray degar ahaan weliba de haya soomaalida sadex saaran ee dhegayso soomaalidoo dhan buu caayi jiray adugu ma malaa'ig baa taa anigu may anugu malaa'ig meeyi anugu malaa'ig mey horta xagga dembiga naga daa malaa'igta iyo xagga dee maya waxaan leedahay soomaalina wuu caayi jiray isaaqna wuu caayi jiray isaaq maxaad uga saaray soomaalida anigu waxyaabahan ninkan ku haystay waxa weeye anugu dowlad baan samaystay maamul baan samaystay maamulkayga samaystay madaxla yidhi dad madaxa dad madaxa oo sharaf leh buu iyakoo yaroo bariisa cunaya haafeen yar cunaya oo cali khaliif iyo galeeriyo ay ka mid yihiin buu kuleya soomaali weyn haya hadalka iga bax hadalkaa saarnaan su-aal baan ku weydiiyey hadalka iga soomaali weyn ahayne marka ceeb buu wadaa ninkan ceeb buu wadaa okay elias horta su-aal baan ku weydiiyey su-aashii de macnihii hadalkaa iga wada qaadane su-aashii iga jawaabo isaaqto soomaalida uu caayi jiray kama mid ahaa haadhe war annaga soomaalida kale annaga maxaa naa galay annaga somalilander baa laydhaha somalilander baa laydhaha soomaalida kale anigu waxbay kamay gelin midhii kamay gelin haya hawo anigu somalilander somalilanderteeda xitaa wuu caayi jiray somalilanderkaaga hawo somalilanderkaaga hawo dabacaseer maxaad ku taqaanay inuu soomaalida caayo maadan ku aqooni maxaa inaas iga turi ha ka soco okay dabacaseer waxaad ku taqaanay inuu qabiilka tood soomaaliya caayo somalilanderkaasa xitaa marka laga jidaadego uu qabiil qabiil usii caayi jiray niyow sa okay dabacaseeraad taqaanay oo waxaan kuuhi ciduu doono caayi jiray oo haddana raalli gelin jiray soo caawabaa ku caayiyo haddana ku raalli gelinaya okay wuu tegey hargeysa u tegey hargeysa markuu tegey dabacaseer wuxuu yidhi waa la walaarkaya qofna kama indhalaayin qofna kama dhegalaayin haye muxuu yidhi wuxuu yidhi waa daawanaysa adna waa daawanaysa adna waan daawanaya daba wuxuu dabcaseer yidhi anigay dhibay aan adiga ku dhibin adaba dadaba makuu sheega adeero kudhibin ee anigay dhibay aan kuu sheego dee wax anigay dhibay hargeysamay hadalkaanaa ku wada ay dhegayso taada xitaanaa kuu sheegay ay dhegayso ii sheeg waayo daba dadaba waxay dhibeen daba ii sheega daba aniga dabacaseer dabacaseer waxa adiga ku dhibay uu yidhi waxa weeye soomaali weyn sa somaad garanay haye soomaali weyn ayaad u taqaanaa shanta soomaaliya ayaad u taqaanaa maayo dabaadar dabaan waxaa kama xanaaqin waxaa kama xanaaqin sax horta dhegeyso adu deena kuu sheegaya aan dabcaseer ku dilay kula jir dilay iminka hadda loo baahday aan dilay aan kuu sheegaya dabcaseer waxaan ku dilay dabcaseer magaalo u dhex tegay laba ninoo askara baa dabcaseer kuhi kaalay waxaan rabnaa inaan kula hadalo eeg waxa kale iska deer anugu haddaan dullaan qabto anu mobilkaygaasi a u sitaa ay ku dhahaan kaalay waxaan rabnaa inaan kula hadalo kamarada bakti xaq waxaan u leeyahay kamarada deeaan baktiiyo maamul baa ka jira kala dambeyn baa ka jira waa budlaan dowlad bay dhisteen iyaga u taalla laakiin tooda waan raaco
لكن إن قيليه وعالم كورن كمرتي الله يفهم تسو الله يا إسحاق أو إسحاق أي دليل يا واريك قبته واري إسحاق سيد دليل إسحاق ملوك ماري يقدر يقرأ إسحاق معينك what is that من السومالي لام بالي ده دارود بعد دقة إسحاق بعد دقة عيسى بعد دقة السامورون بعد دقة عيد كسوي دكتة لكن تقتل وكان عدينا يا ماشة إنا مال سقط هاي إك ميت كواي استاني كوا تام مامور كي يد ورد يدو ميت كواي استاوا ميت دا ورونيك عاية وريا مصدعي عبدو عاية وكلها ايه باته ويلا بالا وصا مصدعي وحوكم مصمين وانو انا بلو ننكر وحوكم مصمين لكن تانو كوايستا مركو دل كايق يماد وطدك يقود رأيو عالم كايا مسام دل انا قود رأيو وكلها يساقو الله يكا قبطا الله يساقو الله يدل اياه وقرط عبت هذا الكبح وي وانكا قبح يدي ايك طبع سير حدو ننكر لهذا مصبعي عاية صرت سوالي لو عاي لكن أدو هذا مصبي حبو عاي أتكو حدي ما حد كده شيء وارم حدي مصبي في كم كاتي يدي هذا في مريسة في مصبي لو عند جاي مصبي هادو عاي واحد كله دش محيط ثم هقف تختي أو كل جنت القبطة أتكسر دير كريسة تموهن إما دليبة ياكل ولا دليل هو حارف كسر دواي بعد دواي دليل صار دواي أنا برات باركيس نبرات باركيس ما كنت يهرب صارنا وأنا برا مبارك هاي اللي قلتني يا ولد نيك أنت دشين أو حدين هترى ده عندها هتكسر طورني أول اللي ودوجي هو دشيني هذا هذا سوتشوف ورد بعثر ورد دليل محقق هاي صدقوا صدقوا نو محقق هاي سمين تبعثر ورد دليل ورد دليلنا بس سيمبل هتلا هذا ده كوره محقق سمين كتر واجب دوبي واحد سمين شو كل شيء قلت له أمي ماشي وياك وياك سمين ده اللي هنا إلا عاو إلا عاو معه كتيرنا تبعثر ورد دليل يمان دليل معه كتيرنا أبت ما يدك الدفاع يوم عليه بدك كتيرته إمك لكن شيء كده هو بدل وحسك عيلنا هو بدل يا أبت اللي ما بدل إنك لما بدل إنك على على محل خالي كتاع تدي وينو هذا تدي وينو هذا ما هذا تدي وينو هذا على دل ما دب عسر دمير دمير دب عسر دب عسر دمير أنا يا أبت هذا واسم زيم زيم بكين والله يا ده ما انت قاعد تقول انا ما قاعد تقول له انت ما قاعد تقول تم برافو ديسلا هي روحي تبع عسر واي هي تبع عسر ما وحوي كدغيسن وحوي ما كدغيسن تبع عسر تبع عسر فتا عسر تبع عسر وحوي وي هي وادي انا فري لكن سقاقده هي تي تو كواشين ما وحوي ما كوين الدفاعي كوين الدفاعي هذيا هبل ملا كنا عنا علي فان اوغي وحبون ما قبل قرتين تبع عسر وعاتين ee waatiin afkanool ee afkanool baad midu maqan gartin dadab asar wuxuu la jooga in tolkiba la jooga si fiican baa loo soo dhaweeyay wad arkayseen markan soo dhaweeyay inay maad hadlin laakiin markuu u nacaayay u xumeeyay aan anagu hadda martida aan ku waarada dowlad si qabtaan isku qabanay faad qaad qaad la gurtay markan ilibgeel gaabka ugu guray maad baad la weeydi ay oran weeyday isaga wadad fiican oo dab asar bay soo dhaweeyeen ilibgeel bay siin aanay siiyeen ma tiraadi hotel 5 star aan siiyay مركي ما تكادش لكن مركي عمانتو العظيم ما دينتو حمى سوق هذا ليس وهي هي حوالي بدو تاندي اوكي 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 وهي هي وهي هي افتي يورتا معني هي تسيونا تانو قروح بدنا ايون دونو تطبعينا ديجيتيني ديجيتو ايك طبعا سير معنين دوي تولو وحانا خاكو قوصة قراء ديجيتا جوابت هذي لفتا ديجيتا جوابتي قوة نما قول نما خدم بيتاك سوق قرش حمى ما هبا قوصة قراء هذا كان واد فهنتيني هذا القوحة الوجه دي صح طبعا سيرهدات قوان نمو سميتي واتو دويسي واتي شرف لها اتو دويسي نيك دليل متنح لأسوا هذه وما هاتنا واحد كدو بقبا انا واحد كسو دويسي اوكي واحد كدو شي واحد كدو شي واحد كدو شي واللوغي هاي ووحو يريدي معنيه ماشي وشوغي ورعاية وماها ها اوكي شخصي بوكاها قف شخصي هو مرتكو اوها نيك عاو كوسو هيدا حدا انت درقيتو هيلبقيل كد درقيتو متنه دشي كور ماني عيبكو قوحين How many Somali women in Argentina took that? In a good soldier, the Assad in a good soldier, who are good again. Will you not make a say? No, I said, after you took that Karukado. What did I? How many people bet yoga in Argentina? How many people bet yoga in Mogadishu? How many people bet yoga get away? How many people bet yoga and kill Kashanat? Check out Karukadin. مرغم عادرته هو اللي مرغ واحد ربط دينه كبريان قرا ولا دبع عسر ما ندليل مريان دمريان صوحرينا صوحرينا دبع عسر وحو كامودنا انا قرتيه لكن انا دشوت تريد قاعده تريد دبع عسر ما ندليل
وكان دارود هاي سنتين دارود نجا باي أنا قاعد أقول تمين لقاه ولا تنين أبتي دقيسه دبع عسر وين دلي وحيل لم يدنا دبع عسر وحيل لم يدنا فكر فيه سكال ده مثلا وين دلينا وإما كان وين كوشة كان وين دلينا دبع عسر وحيل فكر فيه سكال صدام وطا وعم مثلا أنا قاعد تقول دلينا أما أنا كنا أبتي أما أنا كنت عراو أما أنا كنا وين هذا وين بده كوشة يا حد دلينا هذا دليل سمر خورا قوانين ما هشيعنا ده كاتو ده ويسن هي صور ده ويا بدي أسمع دهني صوت ده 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 سمر خاتكا ده كاو حين داونيا تقال بقول غفا حين داونيا ده سمر خاتكا هنا تود ويسن وحفلة ده قوتي أوكي ويا حفلة ده قوتي ويا صور ده ويا صور كان يقول حاريد بده قال أبجي بده قال هو ويا أبجي dadku xitaa way isku xanaaqaan laakiin hadhow toole inay wixii doodi lagu soo celiyo programkii laga hadlay lagu soo noqon waayo ma garad ah ee ala kulli hal ala kulli hal abti waxa weeye group kan istabayaacay dabca sarbaal la dilay dadka isku diray ay saaq caayay un baan anna bartan waxaan ugu joodaa un waa jawaabtoodi un ma baad hadii aad dabca sar wala soo dhaweeyay ciba kale hadashayn dabca sar wala soo dhaweeyay dadkii bii aan weeyay hadal soo dhaabti maanta hadda dalka haysta dad madaxweyne tahay ah طبعا سير ما حدكم تمين لي أنا وانت تقول له وانت تقول له إلهي يعني يقلت وانت تقول له يا وعي هذا وعي هاي واحد كنت تقول له يدش وعن كنت تقول له هري يا بين هري يا بين هري يا بين سو مال لام بوع يا سي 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 ده يعني أنجي أنا لو سو ريجين وهري أنا بوع هوا لو كان أنا يبغى هاي سو مال لنا واحد لا صار دين توي هدي عن سكر واحد له دب عسر دب عسر أدير هدي وكو يا أدير ديارك وعيال كيسة إدنك الله يجعل سؤال ويجي تبع سر أدير هذي أما أفوين أديرك وأنك ديار هذا أنا كعيا الجيسة أنا جيل بنكو سيار الجيسة هالجيسة صاحب تبع هو مين لبضة إن شن وجب إمت كاس عبد القادر شن وجب إمت كاس وحران هالجيسة ده كل حران يا أختي كم على الجيل كي أتي تبع كتوم ما تجسي هذا نه أنا جانو وأنا دللا وأنا أبتو كلها يمر كابتي ينسكو أبصامي إن شاء الله مدام كويدين يا مر خالد لي وأنت هغني يعني ديجيت مكو حلال بام تو كو كا حران و خضرا هذا و خضرا هذا انا علي موقف ورانيك موقف ما يودي يا انت تشكي انت واحد ما يودي سؤال ما يودي جابت سؤال يجي تورط يوضا قرنا انا سؤال بادي ويديسي وعدت لي ما عندي سماي لا انا هو توغ لابس سؤال شنو كانت تجاوب ما يا ديجيتو و ديجي جاوبت لكن ديجيسو قف تلامه سمتي مكو حلال بام تو كو حران ثاني جاوب انا ديجا كاسو كلا واي حلال الهي و خوري santaada ee sharci qofku ka qaban waayo santaada gacmo ba ka qabta dabca sar maalin kasta hariya habeen dawladdeeda ayu hariya habeen caaya maalin kasta uu caaya inaga ma qabsato waa dameer dameer dhalay weey dabca sar waa fudaray oo maalin dhan buu caaya Soomaali dhan buu caaya oo iska dhaxsan maalin kale ma haya galay ani Soomaali kale ma haya Soomaali dhan Soomaali kale dad ma haya galay aniga ma ku kale galay aniga taydan ka hadlaya dabti okay kuma diidani laakiin وان توغنا يا هارد تاتي معني هو ادي غراد حمد هذا لكن ماها مسبب دي ماي اك سومالي بس نقطه اب سومالي قفكه سومالي فكر كيس قفكه الله يابد ادو فكر كاك امي ما خلو ادو انت معني مسنت انت مستقبل قبلنا النقطه صب وحون دي هير سوما ده تن كله اهو ورنا غادي سكو ورن يوها امين ده وحو وين بتجي انا سؤال بدي ودي سي تبع سر انا وان توغن لا وبس اوكي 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 ان شاء الله تنقص تنكره عبتي وايه مدة كل شيء لكن هيا هيك واحد ادو امتن هي واحد ادو امتن هي لا تكون مد باكون مد باكون هي تكون واي اسلام نمضى اسلام نمضى كوما هو هو تكون ورن يعني تنك على عليه واتا انا واحد امتن هي ان دبا سير هذا اني مكانو ان مدحوينها هي واحد كو سمين لها انا فكركي كينيه توما ودبع سمر كاد اسلام بدو تقانا نكن دين سو دفريسو دي فيسبوك ورنيا دمر وسيل كسليت اس كوش ود رقم ود غوس كسليت اس كوش واحد ولا تعالو هذا كنت دمبابي تعالو كنت طالع لكن انكم دمبابي واحد ولا كشغيسا وقف وحا كو الله يو ددك فساد دي دقن حمود ومد سماريه دي غول جيروي من سماريه دي غول جيروي دقن حمود كلا سي قبتو ويه
هبتي أبا كوسامة يد على كل حال تايم ما هيو إن أبي متمنى دبت لا يوم كوسامة إن شاء الله تايم كابتي دودن دوت خروج بدل ما يسمعنا إن شاء الله. أوكي أوكي. وما أسمو قرانه. أوكي عاد بك وما تنت هذه نادي يد مكان مهر علية تدخلنا تعاوني هنا. وحي قرد إنه وتجينا وانكر على قلنا ما قال. وحي قرد إنك تجي لاي أنا قاعد إن شاء الله دوت كلامك هو معصوم يا تكا خروج بدل بنسيب يعني هو هذا دونا تايم نابتي ده سين دونا إن شاء الله أبتي. Okay, and adigana mid yar dardaaran aabta ku sii dhiibayaayo. Soo dhiib. Waxa weey in meesha markay bilaaadan dad dhan oo ku daawanayaan ee aad qabiil aad taagtood caaydo. Yaa waa lagu jawaabaya ama mid live kala ka soo qeyliya? Abti aniga diyaar u ahay in la jawaabo ana diyaar abti waa ilaan badad baan jawaabaya. Aniga diyaar u ahay in la jawaabo ani ku dhaydo wax lay faansiyo. Ana diyaar abti waa diyaar abti aniga xaqiiqda diyaar dadmi ma xaraaqay. Okay. Aad baad ku maadan. hayabti dhamaantina aad baan islaamayaa balantina wax weeye abd alqadir channel oge inaanu soo dhaweyno ninka mujaahidka ee suldaanka sawiradiisa facebook ala wasaarta red now ilaa iyo ku aad dabac sar leh ala soo daayo anagano keen aan duushano facebook imiga weyno saarano aad baan islaamayaa dhamaantina abtigay abtaadna aad baan ku islaamayaa aad baan ku talaalay alif bi aan dhamaantina